No!
Şer kırayı. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ور المادي ريال. أرت دمان وذو السلام يا دمان وحالكن كتشرو دن انتي كلا. مقنا وعد سلام تاب قرسي. ور وحالكي صعيب كي يسبرعو الريال جيني كبحني يجبوتي. إن أرت نك قلدما إن ريال جيني وكبحيا. إن ريج بوتي شعبهان رالجلين واسيني رالجلين وابهن ان انكستونا ديانو ساو عاين لكن رالجلين تي اكس برعابهي ان ابا اهاتو رالجلين تو اساقا قرى اللوغة ببهنا ريج بوتي ويسو عاي تمين رالجلين تي ريج بوتي نوال لوغة بهاي ان شعب كونا وادد اسكمي دا دولدو هنو واللبا دولدو كلا قارا انت لك اللي فاهمه لو باين مقرتين ان لا عشان عسكر دلايك وعني شيقي دمانتين ريج بوتي هذا الذي تواب حايا نقصو قاري ميريا نقصو طفيني رالي قلين واكا بحرينا يقنو حلوغو باي رالي قلين تاسي لك ولسو مقران حساء صومالي دانو رون اسكو ما شيكت رون تي دي دا رون تا اي دي دا اي ري جبوتي عندو قدو مجرتان ناقا مقراتين وانا نقانا يقنو رالي قلين تاسو بحيان رالي قلين تانا وكا اغس برابيحي صومالي دان كلاي نغوت وحلو بهاي هاي صومالي دان كلاي كو مشغول اسي صومال لان وانا غير صومال لان عد انغام باحنا عدنا اللو طبو فريسان مايو وحل امسانا هاي قفكا كو شفرا ومباند الله شفرا قفكا ان كو شفرين اللهم شفرو مفهانتي مركان سوغا عودكي ما مغليسيني قد المغليسي ما مليا مايا المهمة دو ماها وحيالا كلي ماها عاي كلي كلي أنا ريج بوتوكو ما قفين سالة عمي سنهي من عاين قفكي عاين هو الرالي قلي مركا إن الإسفا ما في عن صومالي صومالي رونتا دي دين رونتا دي دين ورونتا إني دبتا لكن رونت وحي ورمان تلولك الصومال لان والوود الدقاء والوود اللي مركا أديك استعماشو
marka aad adigu isticmaasho heer qabiiled ee doonaysa heer qabiiled inaad adiga afgembi aad ku samayso ama aad ku hadasho kan kale maxaa u diiday heer qabiiled inuu kula hadlo adeer waa la kala xishoonayaa soomaalay soomaalay waa la kala xishoonayaaye halka qabiilka laga soo duulayaa la iska daayo halka qabiil layskaga soo duulayo la iskaga daayo cid kastaba cid baa u dhow haddii la ydhaaha dhawaasho dhawaashana adeer cid kasta cidda u dhow unbuu raacaysaa noloshuna kama soo hadho runta runta kama soo hadho markaad adiga weerar aad soo qaadood ku rabto qabiil ahaan ma garanaysaa daldalkaagii ahayn dadkaagii ahayn oo magaca guud aad ka dagaalamayso horta waa nasiib darro ani dowlad baan asaysanaa mana diinaya in dowladdaa diya ilaa ay dhulkaygii nabad gelinayso adeer macan nin kasta waxbaa gubaya danbu u socdaa ma garata marka dhammaantii waa idhi wasalaamayaa dhammaantii sheergareeya dhammaantii sheergareeya dhammaantii waxaan u baahanahay inay ummadda soomaaliyeed oo dhan soo gasho waxaan u baahanahay shantii soomaaliyeed inay maanta farin halkan uga faro waraada yaryaa run haddaad rabtiin runta cad haddaad rabtiin shanta soomaaliyeed hadda shan dowladood bay kala leeyihiin shantii soomaaliyeed mid waa jabuuti midna waa dds mid waa somaliland saddex soo ima haysiin mid waa n f d midna waa soomaaliya marka dadkaas soomaaliyeed qoomiyaddaas soomaaliyeed meel kasta way wada degaan laakiin xuduudaha kala degaanka ah waxaa xakuma dowladaha kala xakuma marka waxaan kuu sheegayaa wiilka yar ee heer qabiileed ku raba dhul awna lahayn ee somalilan kusoo xadgudbaya ee heer qabiileed ku dhaqmaya adeerow kaa dhegaysan mayno kaana ma garanaysaa kaana qaadan mayno adeer halkaad degan tahay dad annaga naga tirsan baa kula degan ixtiraam bay kugula nool yihiin kuma dhahna noo soo go iyo noo soo go iyo buuqa kuma soo gelino dagaalna kuma soo gelino waxay ku nool yihiin qoomiyaddaas ka tirsan yihiin baan u daynay qoomiyadda somalilan wada degta shacabka wada dega ee colaadda la dhex dhigayo ee munaafaqadda laga dhex shaqaynayana ha laga daayo ha laga daayo dhammaantii sheergareeya waayo aniga oo maanta somalilan dega qabiil ahaan waxaan ku degi karaa etoobiyaan ku degi karaa dhulka kalean ku degi karaa okay dhulka etoobiya ani iga yaalay ma odhan kara dee alayi soo gooyay qabiil ahaan qabiilkaygu xaggan ay soo raacsanyay ma odhan karo laakiin dowladda ay ku tirsan yihiin ay ku joogaan bay ku joogaan ma fahantay taa in la fahmaa fiican dagaalka xagga sare lagala dagaalamaya somalilan lagu hayana ha laga daayo haddii kale nin kasta oo fartii farta u dhow waa lagu kabayaa waa laisla macaanaan waa laisla googoy waa laisla baabiyay wayna ahayn dee nabaddu nabaddu caana macaan nabaddu caana macaan ma fahantiin nabaddu caana macaan haddaan dhahno haddaan hadda qabiil ku dhaqanno oon dhahno farba farta ugu dhow baa lagu kabaa adeerow adeer yaalow adeer intaa qoomiyadood ee maanta ku jirta ma garanaysaa intaa ma garanaysaa shantii soomaaliyeed adeer meel kasta waan degnaa meel kasta waan degnaa meesha ay degaan baan ku ixtiraanaa aan ku tixgelinaa laakiin dadka somalilan dega ee laga dhex waxo laga dhex wado waalida iyo dagaalka iyo ma garanaysaa jabhadnimada waan cambaaraynaynaa dhammaantiin waan cambaaraynaynaa waxaa ku socdo dhan ilaahu bilaahu tallaah inaanan lays ixtiraamin inaan lays ixtiraamin inaan lays ixtiraamin adeer qaran baan nahay qarannimadeeda yaa laga soo horjeesan yaanan cidna loo daba fadhiisan maaya sida horaan u sheegay horaa loo soconayaa laakiin haddii aad qabiil ahaan wax ku rabto ood leedahay qabiilkayga halkaa dega oo qabiilkayga halkaa dega aad leedahay horta waa kuu nasiib darro
قبيل لو لو مرة سنة يي قرني ما واحد لو مرة سنة يي and هرتي ده سو دولي سا إيه هرتي هان وسو دولي سنة هن لقي دايا لنا دقال كاس وايدت كانوا وادت سو مالاندرا وادت دو كوي دمايا إيه وادت دو كوي سو هالجمية وادت دو كوي دفاع عليا and وحنا مسنا هاي and ويل كيرة إيه هرتي أيد إيه دجن سو مالان أدر سو مالان درني ماذا ذاك هو قيمة بدن سو مالان درني ماذا ذاك هو تهاي ما فهمت لكن هدي عاد ويل يرنو سو دولو هير قبيلة أو يلا هذا محيبان ألك سران وحش كجنا هاي وندول كيسي كتر سرين أدر فر بفر تقدو بالو كبا وأنا كوك كبي دونا ما فهمت احتران هالقوه النولادو احتران هالقوه الشوغو احتران مقرن يسا سومالان اردن او مقرن يسا اردن ان القوه الشوغو ان شعلها لكن مركا اديقو اظهر قبيلات كسعوتو اظهر قبيلات نقولو سو دقميسو اظهر قبيلات نقولو سو دوليسو اظهر ان بني مكستب قبيل بو كرنا شي نكستين قبيل كيسو مقرن يسا ودو بو فرتي سو كبيا ما فهمت ninka ixtiraam nagula noolaanaya calanka Soomaaliland haska harsado ninkii weynahayn ninkii kala wadeero adeerka reebku nolosha ixtiraam kama soo hadho wallahi oo billahi oo tallaahi nolosha ixtiraam kama soo hadho ixtiraam kama soo hadho dhamaantii sheer galay wara ixtiraam kan ku wada noolaanayna Soomaaliland anaga noo taala ee bal inagu garanaysa Soomaaliyeed kamid tiin Soomaalnimadiina ku eekaada dadkii reer Soomaalana Soomaalnimadooda Soomaalantooda ku eekaadaan laakiin heer qabiileed baan ku soo duuleynaa heer qabiileed baan ugu magaranaysa war maanta heer qabiileed buu ma shaqeynayo heer qabiileed ma shaqeynayo wallahi nu shaqeynow billahi tallaahu nu shaqeynin qarannimada shaqeynaysa qaranka ciigaar iyo xasma jirtan iyo kala waxaan kasoo أنا سو عن إني قلت هذا الاحترام اللي قوته إنه لا ضب لو بهاي وروحة تبرى يسوى ولا قصينة يا وروحة تبرى يساعد ريدن كنا لو كاجي بيسوم ملا كم دين ما فهمت وروحة يقال لي لا غير مشران وروحة يقال لي لا مشران وضياشن إن قل ضيا دبت إنه وحينا هلا سكبتان ليه لا فكر كان قلدم وطا وروح لو باي نكستبا ان او يا ما اديركي انو فكر كان كسارو وروح لو باهن يحي انغو دليرا هانا او ميل كو ود دولينا او ميل كو ود حلينا او ميل كو ود كو كو ود دولينا انان اسفحنا ان وحنا امسنا هي وأنا أمسنا هاي نلش احترام كم صار ورتشيجاني هو إذا ما بصينا قلت تشيجاني حتى شيء سكر مني وراح تشيجان لنا هم تشيران تشيجان تو وح لنا هم تشيران سومالان بالنا نمكن إن مدحونو وسومالان مدحونو ومسبيه إن وروح اللو بهاي هاي دليري إلى نسفهنو وضياش سان قلب كإنه هو ذا إنه قد يحدي إنه باس قرد إنه سوك ديبي يقول يا سوك ديبي إما ده سوك كان قراعي إنه دين دقي السن ورا ذا دليرا والمستقبل كي بري يبري المستقبل كي ماتي المستقبل كي بري وواضيق لكن هدين ميل قابل لقالت دقالمو مسكح لقالت دقالمو هذا الرنوت ما نقول يساو دمانتي شير غرية دمانتي شير غرية نوشو واحد كتير تان السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته واحد كروت برنامج وانا لسه عدم كاسو كرسي لا إميكا أنا أرتو كل واحد نو أركايا إنا ما درت تدك سومالا ودت دجا
cadaalad lagu sooro oo dadka maaragtay si ay dadku ay mid u wada noqdaan. Horta waxaan jecelay in Soomaaliland cadaalad ay ka shaqeyso واضح oo wax kasta cadaalad lagu sooro oo wax kasta cadaalad la isku siiyo. Laakiinse qofku waxa markuu sinaantaada markuu diido sariirtiisa lama ogolaado, inuu kaa sareeyo lama ogolaado. وار Laakiinse anu Soomaaliland waxaan aaminsanahay, dad badan aan arkay dadka Soomaaliland waxay kuleeyihiin anaka inaad ma aha aad ka dhigtid meesha qabiil, inaad ka dhigtid maaha meesha, waa inaad qaran ay matasho weeyaan. walaa qarnimada oo cid Soomaaliland kasta dhalbiidan ma jirto ma garad haadi cid kasta iska dhex aragto muraayada markaa saa isku eegtid soo iskama dhex aragtid, ha waa inuu qof kasta iska dhex arka dee. maye aad gabar reer Soomaaliland aa tahay miya Ma aniga ha haa anu waxaan ka soo jeedaa Seylac, gobolka la dhaho. ma sha allah gabadha reesa ila aad baan kuu salaamina in shaa allah waxaad si weyn magaranaysaa iman doonta inagoo iska dhex aragna dhammaan magaranaysaa Soomaaliland darnimada dadka midayso oo dhan oo meeshaas muraayada hadda aad sheegayso saada fiidiyoga laga dhex arkay looga wada dhex arka ma garad laakiin innaga dhalinyara Sheekh maxaa lagu baahan yahay samayno adiga ayaama badan maan leefkaaga la socda, anigoo fiirsan jiray fiirsan jiray fiirsan jiray. صح Laakiinse dadka all waa arkay dadka reer Soomaaliland badanku markay leefka soo galaan meesha a ka dhigin, meesha qabiil inuu leeyahay ka dhigin, meesha inay qabiilo tahay ka dhigin, meesha markasta waxa inoo lagu dadaalo weyn meesha inay say qaran u noqon lahayd. Laakiinse anu waxaan aaminsanahay Soomaaliland inaynu horow soconin inta qabiil lagu riixayo meel. واقرت aniga maanta aduunkan 2000 waxa lagu jiraa 18 qabiil waxa la yidhaahdo waa inay Soomaaliland ka gudubto. may qabiil looma baahna walaalo qabiil waxa loo baahan yahay in qabiilka la iska dhigo in waxa loo baahan yahay lagu dagaalamo qaranimada Soomaaliland Soomaaliland Exactly. Exactly. Laakiinse taa intayna jirin waxba ma soconayaan. Runta marka la isku sheego de walaalo maanta meel maqal ma jirtaan oran karaayo Soomaaliland waa la iska wada dhex arkay laakiin wax yare dhiman in la dhammaystiro wey maya hafir aniga hadaan gabooye ka hadlo, gabooye hadaan u hadlo, on codka gabooye ku hadlo, waxaan oran karaa aniga Soomaalida marka ay iminka ay kasoo qaad hooyadaa markay cuntada inay gurto saxni soo lagu cuni jirin. war adi hadday ku yara siseed warki lahayd. wallahi hadda adi reer waxaa tahay reer Soomaaliland reer jibuutimadii soomaaha mi aan waxa ka soo jeeda Seylac magaalada la dhaho ma sha halkan. allah ma sha allah waxa loo baahanya walaalo cid maanta Soomaaliland ka maqan ma jirto oo waa lagu wada jiraa ma garad aa lagu wada jiro ma ani horta hadaan runta ka sheego Soomaaliland laba reer oo ugu waaweyn baa degan, dadka kale waa ciriifaday degan yihiin oo ku soo biirsamaya. Runta marka la isku sheego weyaan labada beeled waa ayo anu ma sheegaa idi cid cid yihiin. Runta hadii laga sheego laba reer aad degan, reeraha kalena waa darafida ka xigaan. Laakiinse ahaato dadka oo dhan ee darafida xiga inay ka muuqdaan oy meesha ka soo baxaan oy meesha ay noqoto meel qaraxda, way naga faracadahay Soomaaliland, way naga badan tahay, badrool bay leedahay, bad bay leedahay, adduunka wax maanta ka maqan ma jirto. واقرت way isku filaan kartaa. Laakiinse farsaxo waxaa la eri farsamo xumo maal guran way ka daran tahay. Haddii aanad wixii adeysatay lacag garimka haddii lagu siiyo ood farsamaysan garan weydo, dee adoo haysa kama darno. صح marka anu warta waxaan dhihi lahaa dhalinyartana waxaan dhihi lahaa iska saara maad aragtay waxaan aad ku dhex jirtiin, iska saara dadka maartay soo jiita. Anay qofka Soomaaliya taga waxba uma arko, moogtahay Soomaaliya qofka haduu tago egaal agtayda waa isku mid, haduu tegi waayo waa isku mid. Waxaan leeyahay mar kasta inaan laga xanaaqin calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya loo arko dowlad iyadna calan leh loo arko. واقرت moogtahay واقرت ana muqdisho haddaan tago hadda calanka Soomaaliland haddaan wado qof waxay odhanaysa male. واقرت haye haddii la yimaado Soomaaliland calankii Soomaaliland wado waraabe may tahay walaalkay oo taabal su-aashay ga jaari jar walaalo waxaan aaminsanahay haddii aad garanaysaa aad muqdisho tagto calanka Soomaaliland wato kolay wadanka aad tagtay inaad ixtiraanto way tahay oo ixtiraam aad kula noolaato inaad calankaaga Soomaaliland
adoo wata aad haddana ixtiraamta waddankaa joogtoy. Marka dadka Soomaaliland imanaya ee calanka Soomaaliya soo qaadanaya, ixtiraam nagu kulay, waxaan ixtiraam bay naga mudan yihiin, iyagana waa inayna ixtiraamaan, anagu waa inaan ixtiraamno, ma garad? war xaflad hadda inta aan waxaan fiirsaday fiidiyoga inta Muqdisho lagu qabtay xaflad la dhigay dad Soomaaliland kasoo qayb galay calanka Soomaaliland lagu lulaay, maxaa diiday dhibkan dhacaya? Waa maxay calanka Soomaaliland haddii lagu arko waqooyi ama Soomaaliland lagu arko dhibta dhacaya Soomaaliland? Waxa ma jiraan Alloo arko wax iyagaa dadka buuboorinaya. Anu waxaan u arki lahaa agteeda dowlad iskayga, calankaaga kaa gadan, calankaaga ka gad, dhib ma leh. laakiin sababta loo xanaaqayo ee loo buubuuninayo ee wixii adduunka loo tuso maxay ka dhigtay calan? Waa calan dad buu u babada, ana kaaga babaso. Okay, maynan ahayn ixtiraam in lagu wada joogo oo maanta markaad Soomaaliland timaado oo reer Soomaaliya iyagoo ah oo Soomaaliland timaado oo ixtiraamkii Soomaalilandnimadu kaa muuqato ood calankaaga aad garanaysaa Soomaaliya haddaad kasoo jeedo Soomaaliland timaado oo calankii Soomaaliya aad wadato, ixtiraamka iyo dastuurka u yaalla waddanka Soomaaliland inaad wadato soomaaha. Horta dastuurka iyo waxa u yaala inaa la dhowro meel kastoo la tago caalamka waayaan, laakiinse qofka bil-aadanka waxa wax markasta qofka inaa qofka shaqsiyadda qofka xoriyad uu helo weeyaan, waa inaa laga xanaaqin calanka buluuga ah, waxba inaa laga xanaaqin calanka calankii adduunka buluuga lagu ah. Maxaa hayo dhex keenaya anaga calan buluuga ma rabno? oo de kaaga aamus adiga maanta siyaasadda imi kasoo qaad, anaba calan furtay, adiguna calan baa furtay. Anaga waxaad rabtaa kaaga inaa iga gedi, anaga kayaan kaa gada calanka Soomaaliland waa inaa Muqdisho laga gado, Muqdisho na keegi naga soo gado, way isku dhamaatay. Marka dowlad madax banaan oo calan leh noqonayna, laakiinse inta adigu ka xanaaqaysa calankan buluug ah had ma jirtaa inaa hore u socono. Marka walaalo mid ma kuu sheegaa hooniga kule adduunkan ixtiraam kama soo hadho? Ixtiraam haddii aan iskugu wareegaynoon garanaysaa walaalnimay naga dhexaynayso, waa inaan is ixtiraamnaa, waa inaan isku tixgelinaa, ma garanaysaa? Labada dowladood shaarka, waa inaan Soomaaliland na tixgelisaa, waa inaan Soomaaliyana kuu tixgeliyaa. Anoo intatu waxaan dhegaysanay wasiirka imiday Soomaaliya, imiday dhinaca deegaanka burciya ka sheesay, imiday waa wasiir dhana Soomaaliya ka tirsan. Maxaa keenay? Waa qalad soo maaha taasi. De maxaa loo xurigaa? Maxaa dood uu qaban weyda? Muxuu saddex u qaban waaya ninka? Walaala, qabashadiisa waa taa dagaalba hadda horseeday oo dagaalo colaaday dhalisa, ma garad? Marka waxaan aaminsanahay xuduudka Soomaaliland hadduu wasiirkaas ka soo tallaabo in sharci laga garanaysaa lagu qaadi doono, gacan haddii lagu dhigana wax xabsi muddaysan la, ma garad? Haye, marka adduunkana waan isaan kuu sheegay wixiiyaan inaan ixtiraam ku wada loolaano. Soomaaliya iyo Soomaaliland laba daroo jaar weeye. Marka waxaan aaminsanahay haddii reer Soomaaliya ixtiraamkayga ay diidaan, annaguna ixtiraamkooga waan diidnay. Horta waa taa halka ay dhiga waaruno qof kasta ixtiraamka. Horta adduunka waa arkaysid inaad qofka bil-aadanka wuxuu aaminsan yahay ixtiraantid, waxaad adigu aaminsan tahayna kugu ixtiraama. Anu hadalka aad baa kugu soo dhaway, waataan kugu taageeray. Runta marka laga hadlo inaan adu waxaad aaminsan tahay aan ku ixtiraamo, adna waxaad aaminsan tahay ixtiraamo, waxaan u arkaa hadal fiican hadalkan. Waa run oo qof kastaba waa inaa shaksiyadaadana ixtiraamo, waxaad aaminsan tahay kugu ixtiraamo. Ana waxaan aaminsanahay, laakiinse labadan meel baan ku kala duwanay. Anu waxaan aaminsanahay horta anaka dhexdeeni aan adkeyno aa la dhiso, marka dhexda la dhiso walaal dhexdeeni waxay naga dhiman ma jiraan, dhexdeeni waxay naga dhiman ma jiraan. Soomaaliland waa la iska wada dhexarkayo, waa kuwa ku wada jira, ma garatay? Reer Saylacyo wadde anaa daawaday dad cabanaya, anaa daawaday oo facebookdan ka aragnay, walaal ma waxaan aragnaa diidaysa adiga indhahan saaray anugu wada facebook oo cabanaya. De dadka cabanaya anugu dadka ma dhahaayo dadka waxaa tiraahda dadkaas cabanaya? De walaal cid cabanaysa ma jirtay, waa lagu wada jiraay. War dad gabooya cabanay oo facebook saa u dhex fadhiyo oo wasiira ku xigeen bay leeyihiin gabooyuhu, waana looga badinay waxay rabaanna waa la siinaya. Maxay kale aboosad haddii looga badina waxay rabaan la siina? Exactly, taabo waa cadaalad. Haddii waxay rabaan loo subina iska dhex arkayaan meeshay, waa aboosto. Anreersaylacna waa kuwaasoo waa madaxweyne ku xigeen, maxay rabaan oo kale? May reer sayla am madaxweyne ku ahaadaan ba ay iska daayaani, waxaan ku uriyay. Laakiinse anu mar kasta waxaad fiican inaa meegta meesha la iska wada dhex arko
sida ay dadku ma aragtay, laakiinse markay dadku ina wax sheegtaan aimka adu haddaad walaal directorow qof kale walaal walaal kaana uu ogeysiin leeyahay. waa madaxweyne ku xigeen reer laas caruurna waa baarlamaanka ay haystaan, meel saddexaadna madaxweyne ay ku xigeen bay madaxweyne ay haystaan, marka meelihii kalena adigu jirka soo jeeda adi isku kay sheeg aniga meelihii kalena waa la siiyey, maxay kale rabaan? adigu jirka ka soo jeeda ani saylac ma ka soo jeedaa, kama soo jeedi saylac ayi sheeg ka soo jeeti wallaahi saylac ma ka soo jeedaa billaahi. ma adaa saylac ka soo jeeda اه والله اوكي او دوما محانيجي بعد صوغ صوغ الشي بيت ديه تيم ها روبا فوس بدي ما روبا لسوس هو كلالي ها waxaan ku dhig bas waxaan ku uri aniga ma adragtay Soomaaliland Somaliland baa tahay Soomaaliland dirnimadeena iyo magaranaysa qadiyadeena halkaasan ka sii qaadayna, marka insha Allah wixii naga dhiman me iyo saylacna waan helayna. anu waxaan ahay saylaclaandir baan ahay waxa la dhaho magaranaysa saylac waxay ka tirsan tahay dhulka Soomaaliland. waxaan kuuri aad baa ku salaamay walaakiin di afiye msaamaxna hayi walaal hayi هاي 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 soo dhawaada saxaabi dhammaantiin dhammaantiin soo dhawaada, waxaa loo baahan yahay fulin aan ka wada hadalno dadkan yaree mee maanka gaaban leh waxyaalaha dhowdhow ka hadlayan waxa lee adeeru korha looga baxo cid cid ka maqan maanta Soomaaliland ma jirto, muraayada aad sheegaysiinna waa lagu wada dhex jiraa ma garate, laguma soo qaban karaa amina blog blog si buu leeyahay, marka soo dhawaada dhammaantiin dhammaantiin soo dhawaada dhammaantiin sheer garay tomaan ha loo sirgareeyo maantiwaalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. soo dhawo saaxiib. saaxiib waan dhawahay, aad baan ku salaamayaa. aad baan kaga qaadaya. okay, runt barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay walaal, runta la isku sheegaa Soomaali loo sheegaa waa maxay? Soomaaliland Soomaaliland runta loo sheegay wixii runta loogu sheegaya waa dowlad buuxda nahay, war ma garanaysaa Soomaaliya waxba nagagama jiraan, war Soomaaliya baarlamaan kuma darsano, war Soomaaliya waxba nagagama jiraan, xuduud nagagama jirto, cid nagagama jirto, waxaan ay naga daba socdaan iyo fadeexadan ay naga daba socdaan baan rabnaa ma garad. Maanta iminka dowladda Soomaaliya maamul goboladadeedu waa Puntland iyo Jubbaland iyo waxaasoo dhan, marka walaal adiga oo Soomaaliya kasoo jeeda sooma wiilow bashiirow aana saaxib Soomaali baa kasoo jeeda ha walaal walaala waa yahay dad walaala baan nahay laba doonood oo jaaraan nahay, waxaan maanta aan magaranaysa aan iska daba socono media iska caayene magaranaysa xumaanta ku jirto maxaa keenay meel laba doonood oo jaara oon istixgelno ixtiraamna ma inahayn. horta walaal Ridwaan waa maasan tahay, horta in la iscaayo waa laga qurux badan yahay magarad, dad walaala wada dhashay waa laga qurux badan yahay magaratay. tan labaad waxaan tiri waxba iskuma jiro laba dowlad aan kala nahay, laakiin soomaalida ama soomaali ama soomaali hadday noqoto waxba iskugu jiro shalay ayaga wax isku darsada ma garatee sax, shalay ayagoo kala madax bannaan ayaga isku tagay, maadaama shal isfahmi waaye qalad dhacay dhibaato la isku geystay hadda la kala baxay, haddina waxyaalo badan iskugu jiraan caalamkan oo isha ka eegaya, waxaa qurux badan inay wada fadhiistaan ee dhammaantood maxaa la yidhaahdaa xalkooda wuxuu ku jira ee wada raacdaan, laakiin in lascaa wada caayo waa laga qurux badan yahay. tan labaadaa ku leeyahay waxay tahay maadaama dad Soomaaliland baa kasoo jeedaa, dad badan oo Soomaaliland oo dowladda Soomaaliya ku jira xilal badan ka haya jiro oo aad magacaada sheeganayo haddaa qaldaneen dacan cid walba way leeyihiin, ama ha noqoto oo gobolka Oodal, ama ha noqoto beesha dhexe, ama ha noqoto maxaa la yidhahdaa Soolisnaag sax, dabcan waxay matalayaan ama waxay aaminsan yihiin Soomaali haddaa qaldaneen. walaalo wiilka yar ee Soomaaliya uu shaqo tagay ma mateli karo dad masiirkiisa ma fahan. okay, hadoo waayo waayo waxaa guriga laga soo dhisaa aaskiisa waxaa laga soo dhisaa waa seeska hoose, maadaama ay seeskii hoose ay dowlad samaysteen garanaysaa, iyo madaxii horeba ay garanaysaa ay midaysan yihiin falaariyadoo kamida guriga dhexdiisa ama daaqada ama magaranaysaa meel darishad kamid ah oo guriga kamid ah, haddii ay u shaqo tagto Soomaaliya anigu waxba uma arko ugu shaqo tegi kara qofkaasi. okay, laakiin ma mateli karaan master dadeed ma mateli karaan.
اوكي okay, وارونتا لكن وها قروح بدن مرك ارت ودن كا اما كا جو ايسيد اني اد اني سومالي اها سومالي ان من عبيد والله وهر مركود وان جعل اما غرتي وانا ما انت ما دهي سومالي هل لو دغنا ادو هل سو علي ما دهي ما غرت وا ديب لو جيستي سخيري غبير والو دوغي هم غرتي واقف قف ولا مسير كيس اسغا دنتي سي يقان ما غرتي واقف نين لوغه شيكينا غريغي سمجرو صح guriga hagaajisan way saacid ku hagaajinaysa ma lahayn maadaama Soomaaliland is garatay ee gurigeeda hagaajisatay su'aashi taagan waxa wiilki soo gaay waa baxay ee dhamaantii wani soo dhaweynaya dhamaantii dad yaro ilaa turxaan oo fiican baan u baahanahay en dhamaantii soo dhawaada dhammaantii soo dhawaada dhammaantii soo dhawaada adeero wiil yaroo shaqo tagay dad ma mateli karaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay aas aaska hoose ma garanaysaa Soomaaliland waa duqeyda waa baarlamaanka waa odayaasha laakiin shaqsi ka mid a hadduu u shaqo tago waddan kale lama dhihi karo way matelayaan qofkaas uu qaban waayey dhammaanti waan islaamiya dhammaanti sheer gareeya horta dhammaan sheer gareeya dhammaan sheer gareeya dhammaan dhammaan sheer gareeya waxaa loo baahan yahay ruus kulo waxaan asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo ninkii adarna ka hadlayay waaye waa kaaga jawaabaya wuxuu yidhi dadka waa lalaayay reer waqooyiga oo waa lala dagaalamay war de dadka ma qabiil baa laayay mise dowlad baa laysa walaalo anugu aragti ahaan waxaan u malayaa in garanaysaa qabiil lagu laayay qabiilna lagu soo weeraray dadka si gaara oo loo ataagana ay jirto dowlad laysa ma jirto dadkii dowladaha kale dowladda ku jiray waa kuwii yuuradahay wateen meelaha kale ka dejiyey marka waxaan aaminsanahay in dowladda Soomaaliland inay qabiil ku soo duulay okay haddaad aaminsan tahay in dowladda Soomaaliland dadka reer Soomaaliland qabiil loo ataagay maada maqasha masaa go-ay waan ku maqlaya waan ku maqlaya ha haddaad aaminsan tahay in dadka reer Soomaaliland ama dadka aan qayaxaba isaaqa ah ele Soomaaliland dad baran baa dego warsangeli baa dego dhulbahantaa dego samaruur baa dego cidmay doonanin cid kasta waa lalaayo walaalo oo ka tirsan Soomaaliland eekata aan isfahanno walaalo in yar sax markii dagaalku socday xilligii 1988-kii waxa kaliyo lala dagaalamayo diyaaradaha lagu garaacayo waa magaalada Hargeysa Hargeysa waa lagu garaacay ADN-kii magaalada soo galay waa lagu garaacay Berbera waa lagu garaacay Boorma waa lagu garaacay Boorma weliba dad badan baa ku dhintay oon aaminsanahay oo garanaysaa iskool la dhiganayo caruur yaryar ahaa ma garat Boorma ma laha diyaaradii rusheysay 1984-kii iskuulkaad ka hadlaysaa Boorma cid umay tegin Boorma isaaqa ku duulay oo burburiyey laakiin dowladda maya isaaq ku duulay ma jiraan isaaq ku duulay ma jiraan aan waxaan aaminsanahay inay qabiil ku soo duulay oo diyaaradu soo qaateen isaaqa waxay ugu duulayaan baba jirin oo dad wada shaqeeyay marka Boorma diyaarad baa rusheysay waxaa rusheysay tiyaar geysan rusheysan baa idna rusheysay ma rusheysay ta taariikhda walaaltii buu noqon Hargeysan waan kugula dhalanay waan u joognay xaqiiqada hadda firin haddii laysa soo hor fadhiisto cidda la yidhaahdo warsangeli iyo dhulbahanta iyo samaroon dowladdii dagaalamaysay ama qabiil ha ku socoto ama dowlad ha ku socoto rajiinkii waqtigaa waddanka haysta wuxuu leeyahy raggii lahaa ee saran baan nahay ee isaaq aha unba loola dagaalamayay cid kale loo dagaalamaya ma jirto sananta lagu taagayo ma waxaad u haysataa inay isaaq u lahaayeen
نن كليو سمران بعد الرعي ما أنت بوحه إذا نساق لو هي حقيقة لو بهي دورت روم مسكو شيغنا روم مسكو شيغنا هذا حقيقة وواحد الذي لقى حقيقة هذا صباح روم تطاي هاي مو هيرو تطاي صباح لقى يدوي يدوي دقي صوم ما يستاهل ما يستنا بهاي وكادي لي وكادي لي أسنا بساق ما هين نك أنا شيء سه كر عايز سمران كلا وحاس وحكة تيران ما تيران علي بعك هو شيء يا دمان رير كسمران الدهاردن يا رير كيساق الدهارد ويكو هذا تيران أسنا ila dulbaanta ku jiray ila wasangiri ba ku jiray oo marka isaaq markii ay leenayeen boorama lala dagaalamay reeraha la leenayay ila anigu aan dhex taagnaa boorama cid laysa ma jirto boorama wax xabashi ba ku soo duushay ma garad markii ay asanabtu boorama gashayna kulli waxaan aaminsanahay cidna ma leen waa gashay markay gashay kulay nabad ay sugeysay isla markii waxa loo fariistay gogol labadeen nabadii baa sheegta wal heshiin laha waxaan loo heshiin lahayd edo waa beenta beenta ay dalu heshiin hadda ay kuna ku taqirtaa edo dhageyso aniga waxa ka soo jeeda awdal dadka aad leedahay waa la xasuuqay ayaa kamid ahay ma fahantay waxaan ku sheegayaa in la xasuuqin in waxba lagu sameyn ma fahantay And that's an excellent one. So, my lamb, I was a little bit of a bit walaa haddii dadku waa kala raayi aadna mid baad arkaysaa aadna mid baan arkay anuu waxaan u arkaa uu dulbaantaha iyo wasangaliga dawladdu waa ku jiraa oo dawladda Soomaaliland inta soo wasiir bay leedahay maxaa laga siiyay aniga maxaa laga siiyay wasiirada intii soo hadhay xafiska ahayd baa lagu duuriyay dulbaantii wasangaliga lagu yiri maxay tahay hambada qaatay hambada ku faraxsan tahay qaran dhan Soomaaliyeed baad diidaysa oo wax ka tahay marka sad qabiil yar hoos fadhiisanaysa yaa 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 samaro waxa ma doon bulayahay awooda listeed dul leeyahay bulayahay waa dad mala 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 horta iyo majerteen dhulka anay majerteen dawladda Soomaaliya kamid yihiin oo maamul goboleed Soomaaliya kamid wey laakiin British Somaliland ya musiiradaadi iyo madaxdaadi dadkaagi oo dhan waa digal wiil yar oo shaqo tagayaan yahay ma hayaa taas la aaminsanahay wiil yar oo shaqo tagayaan reer awdal markaa tahay aduguba Isaaq baad u soo shaqo tagtay waa reer awdal ma aaminsanay Isaaq laantee maya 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 aniga madaxaygii mataayigu waa madaxaygii mataayigu waa Soomaaliland bi kamid yiin ma faalti laakiin aniga maxaa adiga reesool baa tan maraya maanugu ha anigu Soomaaliyad bi yu rabaanahay waa nacab ay awdo Soomaaliland iyo waxa waa ceeb oo yaa madaxa bi jamba waxa laga dhaadhay waxa laga dhaadhay waxa laga dhaadhay ed waxa laga dhaadhay ama doodada wadaan doodada aan qadri أنت معانا 1 minute ما يصير كرتا وانت سبب حياي هذا ده هو وده له بيش هاي ستة أدي أنا واحد عامسين هو كل يوم كوشة جاية صح أنا واحد هاي قبر سوماليات واحد أدي عامسين هاي إن ريتش أن تري أو دولة سياد بره لورن تري تدق على أنتي وعري مرة توعد بكم هري
لكن ده صح. سيمك هذه كلها ده هذه قد ده ده سيد ده دير كده شيء إيه كونفور كده شيء إيه وقوي كده شيء كل النعقد ده على قد ده يكون سومالي ده سومالي نمدهم بقى كم وقت عقد ده بقى الله تسينا هاي سومالي لان بقى الوجود دولي بركة ده وحن قرن لا دلك سنة سقوط الرادها هنا يرى ولا يرى وسكر يقرح بدن باتي إذا قلب قاعد يقلب هذا كسر الدنيا ده وادرك توحي نكنا هاي سيرو بين نكنا بلا شرع بين نو بلا دولة بين نو ده كأنه ما مال والبكر دي من يو وانا نكنا بين نو بترول كأنه وبيها marka hadda aqliga ciyaar bal yara tahay uqdada ka saar maskaxdaada soona qabsayda nabaday ee hadaba ay dhageyso aniga Soomaaliland baan ku dhaarnaya waana ku dhimanaya ma garatay marka aniga Soomaali wax igaga jira ma jiraan aniga Soomaali kuma darsanay waxba mana raba Soomaali ma lagu qasbi aniga dad magacaagi baba wax miyaad nasiixi kartaa wallahi wallahi billahi tallahi soo aniga hadda ma soo kornisaad ii sheegay sidii والله واحد أنا مستنى هنا الصومالي يعني واحنا يجي ترين واحد ضمن أنا كدر سنين صومالي أنا تسعى يسوع غيره أنا تسعى يسوع ويكود المراعين وحبك كم يجيسن مايكا عين ما تر ريلاس على ود ريلا ود المايكا عين صومالي ولقد مين نقول رسول ساري مين نقول ولقد مقرن إسا بتحويني هذا ما كان كل هذا وسير أدرك مصر بلا أدرك مصر بلا قد شنت قلها سرو كتري هذا نساء أحمد وسير كأرمه هديبت بنا دتك عقب ما دقوني بيدو مايا مايا إدو إدو وريلا هي هي خان فرسوما هي أنا قمر ردي الأدس أد أذا بعمر حنا دك هذا جيست الصومالية ضم مهما هي وهره تعال بالمجد يسوي البيارة كام ما يرى أدى الصومالي إن ماذا عدينا قبل ما يرسو إسلام نبدا نعدينا قبل ما جينيسو حمد الصومالي الصومالي ما قال لنا بعد هو سكترينا يو وحن بقى كلام سو بيحلنا الصومال لاندر نمدي يدنا ومقدس أنا ده صورتي سن فرعد النود داي أورمرك النود داي وعنا قرا كوا قلا يا هل كلمة ده ما كاي لالنا يا وانا كا جدي جيا أدون كم قلت بس كنا شو واحد مقدس وكتاب القرآن ككلية واحد كلام مقدس مترو كلمة داس قف بدل يرد وتر هذا دين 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 إسلام كا كم صورتي سن دين إسلام كوا كوا ده دلنا لكن لا المقدس ما هي كتاب أنا وين أنا وضع واحد كوبي علية عمر لما تكوبي علية أما وسيرة كلام ما يش أما واحد كلاينا يلني أنا سمعت لندن ما داري خصيصا أنا وين مكانين ساق قوان كا قال هذا الخط كوا هذا لسنين ساق قوان كيالية لكن يعني نساق قصدهم ما لا مستعاري نين ساق صو يالي سمعت استعاري ساق لامبا لرا استعاري بدور من قبل يصير أبو لي وسير كارني ما هدي بده ساق وسير دوليها ساق كمالية ده ساق ورقد حركة الإسكاب بيات كتة هذه جاية للبانتية ورسن قلبه وروح أسوأ بين من هؤلاء كبيجان باكاي وحن كاي وسيران كلها هاي أنا بقول لك ما أنا وأراد أن مسكين كأنه حاله مقص كلور ديبو، ببرجو هذا كي هيسن شراء محلورن شراء سيرانيو، لسكا درباح شراء سكو أي شراء ولا يسودي ده سيدنا يرى شارك هذا سودي ده شراء، وأراد كحشاد واحد نين صبر روان بعطاي، صبر روان كودد عقل بدن ودد متعلمينا ودد مرة قومي دوم مال هذا كسود. وحاسد وحاسد كذا العسيرو وحاسد كذا العسيرو متعلمينيو، بدنا هذا صد وين لتمي سيو سومالي وجنسين، ورسومالي أنا جاوب سك عني دليرتي بس صبر روان ده ناي. وأنا كنت دارا إنه وانا كنت دارا وانا كنت دارا إذا قالت كنت المام يسد ولده إن ما أن أنت وسير مقرن إسا كتر سيهين إسا أنت وين كقاطو أن أنا جو متلو سمالا أن مدع وين كان نقضه تضمن سنة صوص على أنا كنت صايده والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته hayd macana laakiin waxaan aad uga xumahay bal in yar baan ku tusaya ninkii dhamaaya xamar ay jiray ee qabiilka maxayga oran jiray ee markii la geeyay yiri war xamar waa gudaafada waa bulaacad ee soo baxay Soomaaliland iyo baasha loo dhigay qadiifada ee ka hadlay Soomaaliland galay dawlad ba qabsatay maxay maanta u qabatay kewin ninkaaga dhamaay cilmiga lahay professorka ha Soomaaliland Soomaaliland ba daba arraysa hawliga hadda gudoomiyaha xisbiga kulmiye ka dhigay waa kan oo hadii 20 kii sanayay 30 kii sanayay Soomaaliya uu onlineya duu Soomaaliland ku jira waxa aan amsteenay barasho subaxii ku fadhiyo inuu yeelan la laakiin time muna siin alle edo wax ma garanay sida iska daayna yar ba tahay isaaqan iyay ku hodina wax yeelaysa anigu waxa gabadha Soomaaliya dawladda la ishaad dawladda aad ku tilmaamaysaa isaaq isaaq male ana lale bulkaygii ba ku jira warriyo dhulkan waa lagu shiraa koobay dawladdan waa lagu shiraa koobay wallahi saaq baale wallahi saaq baale
ama ku dhimo ama ka nax ama ku farax oo bilaaisaaqbaale siiro baad ka tay samaroon baad ka tay faystayna kama tihid markii geedahaaga lagu soo qabto dangad baa lagaga soo dangad baan kaga soo saarayna daleerkiisii boora maha ku tago maa lagu idhaahda siiraayo raggii lamid ahay meesha madaxda hay beeshaydana aan matelaya waxaan aaminsanahay in aan magaranaysa somalilandarnimadu nakhusayso somalilandarnimadu beeshana caayaysana waa beeshaan maanta soomaalidu igu dhow waa walaalahayo ma fahanti marka laakiin anugu waxaan jecelahay soomaalinimada soomaalina ma kala go-ayso weligeed yaa laheedna madaxa sare soomaaliya haysanaysa maalin maalmaha kamidu mara soo hoos fadhiisano balaaskii kaa buuxsaday buuriga dambe soo raac lagu odhanayo wasalaamu aleykumaniga haddaan ku tabo somalilan haddaan ku tabo adoo samaroo siciida soomaaliya iisoo gurmanina maxaa kuu sheegaya aniga soomaali marka runta laga hadlana reerkanaad caayaysa igu dhow waa walaalahayo annagaa isdilayna wax kala qaadanayna markaad aniga adigoo reer soola markaad buntland u saxbatumayso ee leedahay reer sool ee buntland baa walaalanahay yaa gaana kuwanaan u saxbatumaya walaalahay wey inuuna waa isdishiin annaguna waa isdilaa laakiin walaalnimadeedu waa meel lafka udhu baa lagu kabaaye annaga reerkan reeraan la wada dhalna wey reeraan wada degna wey reer wada gacla maanta waxaan aaminsanaa beesha isaaq cid iga dhow soomaali inay ma jirin waxay canaaqday iga saar bay tiri wallahi bilahi watalahi ya waan waxaan idiin sheegayaa soomaali hadda sheergareya dhammaantiin sheergareya dhammaantiin dhammaantiin sheergareya waan waxaan nii sheegayaa been lacaybka lagu jiro been lacaybka dadka loogu soo duulayo beesha isaaq annagaa la dhalanay annagaa u dhaadanayna annagaa garabkoogaa adeer runba nii sheegaa laf kastaba lafteedaa lagu kabaayaa ama annaguaan isdilno amaan iscayno ama waxaa doona isku samayno laakiin soomaali maanta beesha isaaq beesha isaaq iyadaa noogu dhow iyadaa garabka iyaga ah iyagaan maanta wax wada cunaynaa oon isdilaynaa laakiin haddaad maanta leedahay beesha isaaq nac ma nahayo ma nahayo oo walaalahayo waan isdilaynaa waan isku dhaaranaynaa laakiin adiga markaad beel qabiil aad ku duulayso eed leedahay buntland walaalaan nahay annagu beesha isaaq walaalaan nahay ma fahanti beesha isaaq soomaali iyadaa noogu dhow iyadaan isla dhimanaynaa iyadaan wax wada qaybsanaynaa haddaan nahay beesha samaroo siciid iyadaa soomaali noogu dhow laakiin nici mayno afkaha ku nici mayno dawladdu way naga dhahaysaa wixii annaga maanta noo gooniyo annagaa saarayna laakiin nac markaad tidhaahdo wallaahinana nacayn waa billaahi oo nacayn waa walaalahay waa jiirkayo meel aan uga tagnayna ma jirto soomaali iyagaa maanta noogu dhow garabkeegaa beesha isaaq laakiin haddii aad leedahay harti baanahay oo waxaan tegayaa buntland adeerow somalilan baad ka mid tahay somalilan darnimadu yoyna ma garanaysaa nabaddaadu waa caana macaa walaalayaal markaad ugu qabiil isticmaasho ee tiraahdo beesha hartiyeed baan ma garanaysaa la mid ahay adeerow annagu dad diraanahay dad walaalahayo wey maangaabku dhalay ee beesha idanka soo jeeda ee la nacsiyey beesha isaaq adeerow runa kuu sheegay iyagaa kuugu dhow soomaali waqooyi galbeed baa la isla kiinayaadaa adeerow beesha isaaq waa walaalahayo beesha isaaq samaroo siciid iyo isaaq iyo ciise waa saddex walaalaa wada dhashay meel bayna ku wada aasan yihiin laakiin aniga adigoo hartiya markaad tidhaahdo isaaqna marka adaa ku jeclaadaa miya adigoona isku dalhayn isku diinhayn oo isku magaranaysa diin waa nahay isku dal iyo isku magaranaysaa aan isku dhulhayn baa ku jeclaadaa beesha isaaq baa nacaa oo adaa kuu saxabatumaa ku dhaahdaa hartiyay baa ku dhaha miya wallahi inaan kaa diiday billahi tallahi aan kaa diiday meesha waxaa la hadlaya ma jeerteen markaad leedahay aniga jeclow ee beesha isaaq soo nac adeenow macaanow aniga taas waa kaa diiday waa kaa diiday lafa lafteeda lagu kabaa haddii aad doonayso qabiilla
annagaa wada dhalanay, annagaa isdilayna, annagaa maanta isku dhaadanayna. Dhammaantiin sheergarey, dhammaantiin waxaan rabaa inay intaa maanta aan hadlay way xanaajiyeen. Waxaan rabaa inay dhammaantood wada gaadho, soomaali maxamed oo dhan wada gaadho. Dhammaantiin sheergarey, annagaa qabiil lagula dhaqmaysiin. Ayaa qabiil bir dir baan nahay, Isaaq dir weey, Samaroon dir weey, Ciise dir weey. Ale haddii aad rabto ir Soomaaliya soo qabanaynaa oo beesha hawiyo walaalahayow. Laakiin qabiilaad ku dhaqanto waa naga fiicanyahay. Waa Soomaaliland mar soo noqonaya. Maxaa inoo dara? Maxaa inoo dara? Soomaaliland maxaa inoo dara? Soomaaliland waxaa la yidhaha dhul. Maxaa la yidhaha Soomaaliland? Soomaaliland dhul baa la yidhaha. Soomaaliland qoomiyadooda qoomiyo badan oo isku tagaa la dhahaa. Qoomiyado badan oo isku tegey baa la dhahaa. Qoomiyadii badan isku tegey ee Soomaaliland-ka maxaa uu magaranaysaa? Maxaa uu ah? Maxaa uu aaba loo baahan yahay? Magaranaysaa maxaa uu ah dan? Danta Soomaaliland maxay ku jirtaa? Inagu gacmaha isqabna, inagu qabiilka iska dayna. Laakiin qabiil haddaan ku wada hadalno, adeer isboorsiin qabiil, isboorsiin qabiil. Soomaaliyada kalaa ku nimoobi weyday, Soomaaliyada kalaa meel magaranaysaa maanta wax ku noqon weyday. Soomaaliya kala qabiil isku dishay, anagu isku dili mayno, nabadan ka shaqeynayna. Dadka soo qabraya way igana xanaajiyeen, waa isdajinaya. Dhammaantoodna islaamiya, dhammaantoodna islaamiya. Dadka hadda soo qabraya dhammaanta soo dhawaada, annagay doonayaan beelacayb inay nu geliyaan diinay beesha naga wada dhalle, annagaa isku daadan isku dhimanayna. Warbalbeeg Soomaaliya, Soomaaliya runtaa diidiin, runtaa diidiin, runtaa ina dhibto wallaahi wabilaahi watalaahi, runtaa ina dhibta, runtaa ina dhibto. Waxay nagu dhibtaa markaad anig walaalkayna casiisiin adigoona ii dhaweyn oo ftida abeed inaad tidhaahdo walaalkaa baan haya beeshana, beeshana wada degtiin wadana oo waxaasay kugu haysaa oo waxaasaad magaranaysaa. Waxba Soomaaliland kama tihid wiilka lagu ridayow. Soomaaliland waxbaad ka tahay, dadkii aas aasaad ka tahay, dadkii aas aasay ee udubka u taagay ee nabadda u taagay baa tahay. Beese eesanabna eesanabna cid kastay ahayd, Samaroon baa ku jirtay, cid kastaa ku jirtay. Waxaan laalayaa Sucaad Bila UKN chaarterka dibadda UKN uga dambeeya UKN chaarterka. Waxaan u sheegayaa dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waxaan u sheegayaa reerkaygan weliba la hadlayaa, reerkaygan la hadlayaa. Taa yaree halkaa ku jirta xalay toole waxay u doodaysay, heer qabiil ba u doodaysay, iyadoo Soomaaliland ku kortay, aabeed Soomaaliland ku soo baxay. War dadku abaal maray, war dadku abaal maray. Waa dad xun Soomaalidu, dad xun weey, qabiil ka shaqeeya. Wallaahi Soomaali beesha isaag dad ka la sabsan, wallaahi inayna jirin oo bilaahi inayna jirin oo talaahi inayna jirin. War nigoo iskugu tegey oo laayay oo dilay oo wax doonta ku sameeyey bay walaaltayni hayaan, bay walaalna hayaan. War walaaltayni hayaan abeenka qaar. Wallaahi billaahi tallaahi kun ma isku sheegnaa. Wallaahi billaahi tallaahi Soomaali buyuur oo nasaba beesha Isaaq buy. War waxaatiin dad xaasinimiyo qabiil ka shaqeeya oo qura ka shaqeeya oo maanta runta loo sheegi karin, runta inilima sheegi karo. War marka anigoo Samaroon Saciida beesha Isaaqi macsiiso halkeedii wataa, ma dad aan udhaweyn baad geenaysaa aniga? Ma waxaad geenaysaa? Waxaad geenaysaa Muqdisho? Markeega yaaga yaqaan aniga waxba kama yihi Muqdisho. Meeshaan wax ka ahay waa adeer, waa Soomaaliland. Meeshaan wax ka ahay ama adeer wasiiraan ku yeesho ama wax kalaan ku yeesho. Wiilal yaroo shaqa tagay Soomaaliland baa ihuran. Dhulkayguna Soomaaliland wey, dadkayguna Soomaaliland wey. Laakiin aniga markaad halkaa iga duusho oo tidhaahdo war niyo yaa ilaahi yaqaan, war ilaahi yaa yaqaan, war aniga halkeen wax iskaga nahay, halkeen wax iskaga nahay, halkeen wax iskaga nahay, iskuma niyadi. Annaga taga niyo chaarterka lay keeno qofkii maqlaya waxaan la hadlayaa. Chaarterka ii keen gariyan ku jiraaye dibadda jogaaye. Samaroon Saciid dir oo dhan, hawiye oo dhan, ir Soomaali oo dhan, guul guul guul. Adigaasaa lasuu kaa dilayaa,
هذا سالس كوكا قراعية هذا سالس كوديريا ورمات سو مالك طلسك يدا مولي مولي دا مولي دا والله إني استشنيني دا هذا القبيلة دا دوتنا بل دريد باناي بل دريد باناي هذا ربطو قودنا إرسا مالا نايو هاوية نصورة هاوية دن هاوية دن ما قرب كيجا ولا الله يهوغا سلاس نوغو سوار إرسان ايرش ايرش مفاد هذا القبيل اللي نقول كلك مين هذا الصومال اللي مضم مين الدقيق دايو دول ده عن كلنا مين الدقيق دايو حدودها اللي مكفرس من كل تشوغلا لكن مثلا ابو صعب تنتقل كلي انا قرا كلا ابو صعب تمايا تاوغو انا قرا كلا ابو صعب تمايسا انا قرا انا ابو صعب تمايا ولا لها يو ولا لها ابو صعب تم انا ولا لها يو ابو صعب تمايا والله لو كل عمر لنا دولت بان لنا قول او كترسن جيبوتي انغا اسكاي دولت الصومال انغا اسكاي انت كلنا انغا مامولا مسخ بانو كو مامولا مسخ ميل ان كما قناي متي ايتوبيا مسخ كو مامولا صوماليا لا تشكيليسو مسخ بانو كو مامولا يو لبدي نين اي دول دورسد صوماليا دليي انغا هايين تدكي حد نبدي ني دليي انغا هايين تدكي نيغي ني سو ساري انغا هايين نكو غدوميا دورسد بارلمان غدوميا دورسد و هو اها ني سمرو سعيدا gudoomiyaha qabqabada doorashada ee magaranaysa xiriirinta wuxuu ahaa waa inaa samatar buu ahaa beele inaa samara saciid buu ahaa labada nin ee dhaliyey inaa samatar iyo beele ahaayeen maanta ninka soo saaray hadduu ilaahay ku rooyay maanta farmaajo uu heerka ku toogo ee leediyey qabiil qabiil ninka soo saaray waa laba nin oo samara saciid ahaayeen ninka maskaxda nin dhaliyey ee idi laba briig tagayo samara saciid bay ahaayeen dadka nabadda ku dhaliyey dadka aqoon intay heerka gaareen ay samada tageen samro saciid bay ahaayeen samro saciid waxay heer gaareen inay tobanka nin ay adduunka loo dhaliyo inay tagaan oy ay ku jireen oy madow ka ahaayeen madow afrikaan bay ka koob ka ahaayeen sidaana soomaali ninkii yuhuud uu khudbadeeyey soomaali samro saciid buu ahaa samro saciid hadaba taariikh dheer bay leeyihiin Somaliland bay ku jiraan waa reer Somaliland asalkooduna waa Somaliland qabiilkooduna waa dir dir lama kala duwan wada si kaana waa ir Soomaali waa jirid weey hawiye hawiye ha jira ha joogo walaalahay uu weey ma baantin adeero talinna anaga laguma gaaro adduunka meel kasta anaga maamula tana ku maamula tana ku maamula laakiin wiilkeena maskaxda laga dirayo taariikhdaada baro wiil yaro taariikh garanayn inuu ku hadlo maaha taasir kale keenna deeqo deeqo taasir keenna Soomaali dadka ugu nasabsan wallahi waa beesha Isaaq iyo beesha Samaroon wey waa dad maanta caloosooda fayowdahay ma garanaysaa oon ma garanaysaa caloosooda xumeyn adeer waa soo dhaweynaa maanta waad wada degantihiin Soomaaliland gobol kasta waad degantihiin waa nagu soo dhaweynaa adeer nasabnimo annagana loogu yimaadaa adeer nasabnimo annagana loogu yimaadaa dhammaantii sheer gareeya fiidoogiigaa saciid kastaa gaadho Soomaaliland xukumadiid buu leeyahay war Soomaaliland ana aas aasay 8 sanoan madax kaga taagnaa madaxa kaga taagnaa madaxa kaga taagnaa 8 sano aniga maamulay 8 sano aniga heerka soo gaarsiiyay 8 sano laakiin aniga markaad qabiil igu ataagto qabiil baan kugu ataagaya
تمام دبان تيش تنقري دبان تيش تنقري دبان تيش تنقري في دوغة الو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته مو في عندي عاود كعسنتي هرعا ويك عسيا والله بالله ويك عريسيا والله ولي كان يقول عروضي مارك ما كعمين دورت دتك إن أركتي جامن باشرتوي لهاي ده سد أمد سد فراها ما سمين مجرنا ساعة صح لكن ده أركتي كوبن أو دجن إيه دوت فرم بينه هبين ولب ما شاء الله فدنا هبين ولب وين دوت ناقف كي فكر إيه رأي بوران هاي نجي يبين كرا يا هاي ما دم مجرنا ساعة وارمي واحد ديري واحد ديري يقو دت قهيل ليا بي أنا كدور يعني إني مجرنا ساعة بيل جود أهلك ولا الله وده دجن هاي إني أركتي حن يقو تسان أركتي حن تاسر ديدي يقنا اي صوحك في سنة يان كوان كله ودبر كو قب سنة يان ويبقى انت كو قب سنان انا قيدا هيان وابد داي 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 كو وحوي هي ماشي وحو تاي اذي كو تاي معارض ما ردوان ولا الوحو ويان هورت النكا رير اوضل امانتا اورانا يا محاي هيدي مقدشة او حلالة يا اما صوماليا اما عالن كبلو قابان سيتاك اورانا يا فايل كي سانو فرن هداد ويدسات كتر هذا السبب waxaaynin gobolka u dhashay reer Soomaaliland dadkii Soomaaliland asalka u ahaa aqoonta u ahaa maxaad ku diiday dalkaaga oo aad siyaasadda talaad kaga duwantay markaad weydiiso wuxuu koodanayaa de waxa ku diidanay meeshii bay saaq ba haysta hadeeg isagaan bridge-kiisa ba furin oo eegin horta isagu wuxuu yahay iyo meesha wuxuu ka yahay iyo wuxuu ku leeyahay iyo wuxuu xaq ku leeyahay ee wiscaayade isaaq xaq u haysta isaaq xaq u haysta isaaq xaq u haysta maalintii Soomaaliland kulay Soomaaliland maalintii kulay isaaq war isaaq bel degta Soomaaliland ninka reer awdal maanta laga dhaadacinayo isaaq baa wax ka badsanaya ama xoog wax kaaga qaaday ama ku haysta qoodhay xarada qofnimadiisu waa tii gudibir muxuu ka garanaya muxuu awdal ka garanaya ninka taa loolay ma lagu shakiyo isaaqana taariikh garanay waxba garanay bu kulay oraya samaraas waan gaam limada nagala taga ka aqbali mayna anagu waan inaan garanayn waxa weeyaan waan inaan garanayn wuxuu horta buugiisa dub ha weego dadka uu sheegay uu leeyahay meel bay iga haystaan ama cid bay ama waxba iga haystaan horta waa ayo maalintee bay leeyin dabal ha sheegan isaaq way fadfadhiyaan waa kuwa inuu ku jiraa maalintee bay Soomaaliland ku leeyin de ma jirto maya waxaanu baahanahay war the main thing inaan garano horta kow waxay ay xeerinayaan Soomaalidan kale inaguna maxay nidiidina xeerisiin maxay nidiidi dama dad walaalay oo meel wada degan weeyaan oo waxa weeyaan waa adduunyo dhab inaad waxa xeerinayaan oo waxba isku hoos iska wataane waxa la yiri en maxay gaas goosay hoos ka wada qaniisan baa la yiri ilka baa hoos ka xirisa marka maxaa inaga ino diiday hoos ka war maxay ino diiday maxaa dadku qaran laalahay Ridwaan oo weyn u nahay reer Soomaaliland waa mid oo way xiriirsan laakiin qof waxa jira aragti kooban qaba oo taag adigu aad qabta mid ka gaaban qaba ma garanaysa war taa qof karreer laas aanood ama karreer awdale maanta ku jiraa Soomaaliland waxaan ahayn baan aaminsanahay Soomaaliland baan ka soo horjeedaa haddii aad weydiiso wax la raasaa sabab de meesha isaaq ma haysto qoray war isaaq xaqiiq buu haystaa muxuu ku ahaa muxuu ka yahay meesha isaaq dawladda aad ku bilin yahay waa ka kacsan kara adaa ka kacsan ka ba irish ba haysteen adan maraykan iyo ingiriis iyo australia ba irish ba haysto qabiil qura waa la kala booba waxaanu marna adaa u badan marna kala u badan khaladaad kuna wuu jira waa la qiraya waxa weeyaan waxyaabo badan iyo sadbuus bursi badan way haystaan laakiin sadex cilmigeedi kan oo meeshii waa joogtay waxaaga dhacsade yaan lagu oran de ka tag meeshaadi waxa waas mani ba gurigiisa billahi tallahi wallahi ya bisaw wallahi billahi tallahi wa allah yaabtu gunnimo sameeyeen gunnimo maya ninka wax ninka la leeyahay gurigaagii baa lagu haystaa taasi waa liidnimo oo ninka reer awdale la leeyahay gurigaagii baa lagu haystaa day waa la liidaya muqdishona waxba uma yaalaan oo laayna laga aqoon reer waqooyi oo dhan marka la isu geeyaan muqdisho waxba ka ahayn ra'iisul wasaare xataa ku yaalaan waxba laga aqoon muqdisho oo eber ka ah walaa stamaroon baa eber ka ah walaa dulbahanta eber ka ah walaa kulligood kala ka ah walaa ciisa eber ka ah damaay markan dub noqono markan imika dub noqono lixdankii way isku biireen Soomaaliya iyo Soomaaliland way isku biireen reer waqooyi oo dhan way wada socdeen ama awdal ha ahaato ama maxay ahayday sool iyo sanaag ha ahaato ama dhexda ha ahaato way wada socdeen maxay ka helaan waxay ka helaan ma jiraan waxay ka yihiin ma jiraan ninka maanta ila reer awdal baan ama reer laascaanood baan ahaa Soomaaliya ta war lixdankii baynu wax ka weynayo dowladdii aad ogeyd aynu wada yeelanay wax ka weynay maanta maxaynu ka helaynaa maanta lixdankii dib igu celinaysa wixii aan shalay ka waayay maanta
من والله انت كيلين من والله انت كيلين ده ها مركب واحد ويان عقله وهالش قيّة واحد خلدنا إنه قاعد نسحنا إنه قاعد نيردي واحد ويان إنه قاعد دلك لا أضيع شو ندي دلك واحد وقت جودي بقول كي بس ديت المركب هذا كله هذا هاي دلك بقول كي بلوا تبو تشالس كله وقت جي سوا بس كلامات مركب نيرتو إنه قبيل يو مارك يو ماشي كمان أي كروه كرتوا واحد ويان أي إنه قاعد واحد سحي كرنا إنه قاعد إنه قاعد واحد سحي كرنا كباش النحى واحد يستأنى قاعد كقاعد كرا أو سحي كرا أو نكرا واروح نحقو بلي هيدا دك ككلا وحكم مقيين واحد ويان يسوق شو جود تاجم بلي واروح حاجة ما يقوم مقرأي سيد هذا حاجة أنت حقو تذكرة ميفن مركا دد كقارن في الفكر كله رأي والله إيه مقدسك صوت شيء ده يجي بس شيء لا أسمع هي أم مالي هم نحتاج ناي أم مقرن لسا دولة دنا هذا يكون فاني ليين ماي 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 إيه نكنا لا صوت صار أي أنا قا صوت صار ناي أنا قا أنا قا أنا قا مسكح وعين مفهوم إيش ما يا حبيبي حبيبي نوتي باتي نوتي ندوانو سالبا تعالوا واحد وي وي تسعتين انا نسمي انا نسمي والله ديبو نقطه تاريخ انا كان هرسني سين انا اسمي ديبو نقطه وانا كل رضوانو واحد وي نيكا كورانيه مانتا واحد وي كاس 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 سو قبري اي اي بلاي ان دوليدو دمي سوقبا سوقبا واحد كغه تغيا ولا واحد كغه تغيا او كليا حقاد ماشي هذا هو ده محايا لا هرت محايا لا او اي هيسا ماشي هذا هو ده markaad itiraahdo maanta tumal lama ka kaxayay muqdisho ku geeniya muqdisho maxaad ku haysaate baliga jawaab maxaad ku haysaa waxa uu ku yahay male muqdisho ever baad ka tahay ever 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 ya ma ku tahay wadati dadki muqdisho ku noolaaba ma dhayba oo dabar go'ayba marka maanta doonaysaa inaad dabar goysaad ever buu ka yahay ever ever allah billah allah soo qabo in la doodo inaad dadci wala ay سودو وي سودو هلو السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ايه ورا ولا ستاي خير سودو صاحب ادو هاي حالتك ورمه خير والله الحمد لله ان شاء الله ما شاء الله عوال عوينا نن عريسنا وذاك تاي سيف حجرين مرهي صوماليا تاي صوماليا نها واي هي ولا مسكعنا هذا مسكع عفاد قبطاء وهي وعن لا يابان هاي داين دل كان صوماليا لان واحد ان الدبر ديجي واحد عاد حمان تقود بشقيني سين إلهي النبي نصل على السمح حديث ليس وعايد وردتي وناك أتشقي سين مقرنسة لكن إلى الحمان هو مقرنسة اللي نده بتشوكتين وهذا بسوا معها هرتا حمان تسيدة ده ما في عنو هدي أن رنت أنك هذا اللي هو حمان ده هرت ما في عنو صح ما عاد كوب بورين لهيد ما عاد تتكين دي لهيد ريس ومعي هذه نفتر كاغنين سوماليات بايتايا حقيبا تسكيقو ده وحابد ليه ده هاي سومالي لان مقع سومالي هدينا سومالي سومالي لان هين مقع سومالي ده ملغر ريب دي لا انت ما دودي ستان سومالي سومالي لان بان هيوصو سومالي لان بان هيوصو سومالي لان مقبولا لي ياهي ان مانكوش اقو هذا انكولا كفتم يا ساحل معان هذا اللغة ده تقولها اللي اسمه اللغة سومالي لان دره با مي مي قف عنكي هاد مي مي تي تي هالك كتر تي مي أبا كالك كالك أبا كالك هذا كالك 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 مي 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 تي لايت مي تي لايت مي تي لايت ما كعملي ودمان واسلام يا دمان تي واسلام يا دمان خير سمالة أدر وحبي نك قادم ما يان او والله اني وحبنا قادين والله اني وحبنا قادين وحبنا قعونين هداي دغال نقطنا دغال وا نقانا هداي ولال نمو نقطنا ولال نمو وا نقانا ما فهمت
عير لحكي أنا قرش كنت دوبان بان نمين باي حبا ما نفسين وانكو قرمني وانصادو صاحب الدواء حرده خير الحمد لله ما شاء الله وفي عنا صاحب عاو والله حرده دو خلقا سيس وقاري سينا دين دايك تفتان كعبش الله ماي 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 خامتورة يي خرونو مارسو شاقينا مرسو ماليا صاحب أنو كلي سومالي بان هين في جيبوتي وانا صاحب ما شاء الله ري جيبوتي ووالا هايو انا فورت صاحب دمان سومالي دو أولا ليه لكن قولو والله بيدا اسمع مشكولي صح لكن هذا فكر كاد هادي كاد لي سواحي هين معناها سومالي سومالي لان عم سومالي دولي نمي دي تواقم ست سومال تي بحي نقل نقل امك عادقا جيبوتي مركي قويسي ان كلي واكو قلين مقرنسة ياد قوضو وانا قاقن كشقينيني مقرنسة وانت قوضي دولود بوحونا واتو عالم كولا قوى قوصين جاي وانا قاقن مقرن كشقيني كوي كلاي شنتي سوماليين سوماليين مركي كسو قوضي إلا هاد اللي دبسو على سوماليين او العاية او القمينية او الاسكدرية او يقل لحي لغشقينية بحاي تاين وانا قل لغشقين منين إنا نسقمينو ومالاي متى إنا نسقمينو متى أولاد horta qolo walaa umta qana horta dadku haday dadku haday horumar gaadaan in loo aqoonso dawladnimadooda waa muhiim go'do sax laakiin horta luqadda soomaalida dadku waxay isku dhex darayaan meesha luqad iyo wadan kala saar luqadii wadan ismiil ma war aniga macnaha su'aalaha tahay anigu soomaali baan ku hadlaa laakiin dawlad gaar oo Djibouti leedahay ma haati marka Soomaaliland macnaha dadka Soomaaliya macnaha waxay u arkaan baan u maleeyaa de sidii awl bay ahayd Soomaaliya Soomaaliland ay kamid ahayd moqti Soomaaliland tan iyo Soomaaliya mid u baahan laakiin hadda haday leedahay macnaha Soomaaliland annagu dawlad gaar ah ma isku furan sax de dawladnimadooda macnaha ee Djibouti hadda markii go'aysay qofku haduu markuu horumar gaaray ma taqaana dadku way qiimeeyaan ilaan adduunka Soomaaliya uun ma sax laakiin waxan wax ma taqaana qol iska ma goodoon laakiin waxa jira dawladdu markay yahay inay wadanka ka goodo markay rabto waxa wadamaa jira iyo shirar laga fadhiistaa jira marka Soomaaliland macnahan waxan ka wada macnaa marka Soomaaliland saw eego shuruuc ma waxay soo marin baad leedahay macnaha shuruucyada soo martay Soomaaliya leedahay mise Soomaaliya waxay leedahay sidoo anaga nagama gooyi karto Soomaaliland macnaha war ma aqaan waa inuu ku dhigayeen ba qofku heeg waa inuu siyaasad kula doodaa waa inuu tiraadaa magaranaysa waynad fadhiyo wada yelatiin laakiin qof saan kuugu dhigin oo aanan magaranaysa si rag u hadlin in aan gar kula yeelanin aan meel kuu soo fadhiisanin dhowr shirad baan yeelanay turka ku yeelanay waxa kan muhiimadeed waxaan idhi warana u dal horumarin baan nahay dadkii shalay nagu soo darsadaanay dadkii maanta in gala noqdaanay maxaa in dhex yaala maxaa isku haysanaa gartii ma qaadanayaan horta waa sax hadalkaad ka hadlayso waayo oo macnaha dadku haday horumar gaaraan horta dawladnimadu in muhiim al-muhiim in loo aqoonsado way haduu dadku horumar gaaro waan ka marmo walaalkaad ku leedahay ammaan baa la siyaa moodo ha marka waxaa jirta mid baa horta dadka iska qasan horta Soomaaliland iyo Soomaaliya mid baa isku qasaysa sax horta shacabka iyo dawladdu isku mid maaha dadku shacabku waa walaal laakiin labada dawladood sayla tahay labada dawladood isku siyaasad maaha war marka dawladda Soomaaliya macnaha siyaasad gaar ah leedahay Soomaaliland siyaasad gaar ah leedahay waxa kale Djibouti siyaasad gaar ah leedahay sax marka shacabka macnaha waxay dadku leeyihiin imika saan haddi ka oo ninkii Soomaaliya sheeganayay wuxuu lahaa macnaha Soomaaliya waxay tahay macnaha waa qaran gaar ah ee Soomaaliland waa qaran gaar ah sax laakiin dadku waa walaalo haddii waa walaalo wada dhashayn oo wala isku wareegi karaa oo wala isku duuli karaa oo business ku ka dhaxayn karaa oo laakiin labadii dawladood in la kala saaro la rabaa labadii dawladood in la kala saaro hadii la rabo laakiin hadda Djibouti ka soo qaad Djibouti waa dad maanta isku mid ah Djibouti iyo Soomaaliland way isku wareegaan waa dad walaalo ah dadkiina isku mid yihiin meelay wala kala degaa waa business ku dhex maraa dalxiis baa isku kala tagaa laakin walaba dawladood chaa waa sax waa sax laakin adiga saaxib adoo igu xumaan hal su'aal aan ku weydiinayaa saaxib su'aal dadku haday macnaha walaalihiin u saan haday anigu horta Soomaaliland
jabuutina ma joogo Soomaaliya ma joogo saaxiib. Yaa. Laakiin TV la fiirsada saaxiib. Kuma maqlayo, kuma maqlayo. Kuma maqlayo. Waxaan ku dhahay saaxiib anigu macnaha saddexdan wadan ee Jabuuti ama Soomaaliya ama Soomaaliland intaba mid ma joogo ma fahanti. صح لكن هذا انا استنى معناه تي في ذا كاركي فنانين وحا جري سومالي لندرا لكن وحا تغان مقدشو فنانين تهل مقدشو يمادان هرجيسه لكن يغا لا ما حد لو وخبا لو ما سنه او فنانين هرجيسه مركي مقدشو تغان اني دولته هدي ددك ولاليين ويه صح haddii dad walaaliyiin fanaaniinta Hargeysa markay halkan ka tagaan ay Muqdisho tagaan dawladda Soomaaliya waa ay u leedahay macnaha ma tagi kartaan ninkii Soomaaliland tiga ninkii Soomaaliya tiga Soomaaliland ma soo laami karo waay dadku waa walaalo weey laakiin laba siyaasado bay kala haystaan waa waay waxa ku sheegay walaal maad imika masarka imika anagu hanay dawlad buuxda shuruuc baa u leenahay shuruucdeedu waxay dhigaysaa ninka soo eeg in la kala saaro wi cunsurnimo ma jirto qofku maanta Soomaaliya u duulay ama Jabuuti u duulay in uu soo maro dastuurka ma garanaysaa Soomaaliland ee u dhaxeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland okay fanaan baa tagay Soomaaliya oo reer Soomaaliland waa inuu goosta laanta amaanka waa inuu goosta warqad warqadaas oo inuu gudisho tagay inuu la kasoo noqonayo laakiin fannaanka reer Soomaaliland ee bila shuruuc ku baxa ee bila shuruuc ku soo noqda waa xariiq because dastuurkii uu jabiyay ma raacin imka Jabuuti markii uu ka baxay fannaan fannaankaas wuxuu ku baxaa dastuurka laanta socdaalka amniga uu ku baxaa wuxuu ku soo noqda maanta socdaalka amniga warqad ka socota laakiin iska bax iska soo gal meesha waa dawladda maya taasna waa sax marka waxa leedahay macnaha fanaaniinta waxa loo qabsanaya dastuurka maran baad leedahay macnaha haddii dastuurkii iyo laantii socdaalka ha soo maraan cid qabsanaysan ma jirto okay laakiin marka horta la eego imika Soomaaliya iyo Soomaaliland marka la horto laba magac oo kala weyn sax anigu macnaha marka la eegay maanta dhulkan aan joogo macnaha Soomaaliland ama Jabuuti baan ka imid aadaan idhaahdo cid taqaana ma leh sax laakiin Soomaali hadda tiray dadka oo dhan macnaha imika Soomaalidu waxa dad waxa jira wallahi aanan anoo qoonin oo Soomaaliland oo qoonin kaliya Soomaali loo yaqaanay laakiin inta ma taqaana xisadan Soomaali iyo Soomaaliland u baxaysa intay bilaabantay waxa dhacday in la yiraahdo niyo dhalinyarta ee dadka joogta in la yiraahdo war maxaa dhacay inay Soomaalidu way badan tahay wadamada badan ee kala degan moodo waa garta marka anigu macnaha dadka macnaha Soomaaliland ama dhalinyarta Soomaaliland waxaan faraya macnaha sax inay ka gudbaan macnaha in magacan hay oranayaan markasta Soomaalilander horta Soomaali waa Soomaali waa Soomaali walaal walaal adoo reer Jabuutiya imika aad waxa sheeganaysa Jabuutiyaan laakiin qoomiyadaad waa Soomaali Soomaa Jabuutiyan baa sheeganaya laakiin aniga marka la yiraahdo haduu xitaa qof yiraahdo yaa tahay haduu yiraahdo waxaan u sheegaa kaliya inaan Soomaali bis eeg aan kala saarno jinsiyadii waa Soomaali qoomiyadiina waa Soomaaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo DDS iyo NFD baa la kaliya laakiin qoomiyadii tanayd magaci guud Soomaali baan marka qoomiyadii aan ka nimaadno waxa ay Jabuutiyaan ana waxaan ahay Soomaaliland waan gart taama isku diinay soo suraane may may taa cid isku diideysa mar horta anigu horan ku sheegay macnaha okay Soomaali eeg marka jinsiyadeeda sheeganayo hey ya jinsiyadeeda ka sheeganayo Soomaali baan tahay laakiin dawladda aan Soomaaliland marka dawladda aan sheeganayso Jabuutiyaan baan leedahay Hey. Kom. Okay, saaxib. Horta anigu Soodwal dhamaantii aan nishaniya.
إن لو بهاي فكرة في عن إن لو أنا لو بهاي وما أنت لو بهاي إن عاد عاد يجي أنا قول شو أفكرنا سومالي وان وده نهاية ودولة قد كسوة جدا قومي دي سومالي سكمان يديدني لكن هاسكو ديدني سومالي سومالي وان شغرنا Somali wa niga bahay naaba ka war Somali wa ni deeni naaba Lay billahi talaay Diin ci arab baan wadaagna dad magalay sa diima in badan ma wadaagna laakiin ci sidi Somaliye anigu mur diidani ci sidi Somaliye minu diidani السلام عليكم. السلام عليكم صاحب. صدو. كوندو يا صاحب. صاحب غير صومالي يا تمية. أرميرا وحنا ينونن وحنا صوماليو ريبور ما بنا وصمرونا. إيه شو بعدي غير صومال لام باتايدي. دمين الصومال لا وان كده شو وان كواقليس لكن وحنا إن صوماليا بنا صاحب. دي إيه ما قاعد أقول فيكني سينو ريبور ما ناو سومالي بن ورسومال لام بطل غلطي سومال لام بطاي ده هاي إدري سو ها واحد صعب كل شيء صح إن أتوح والبو حكوين ما قرنا ساقفك أدو شخصيا جنسية ده تاي بكوين واحد أم سنت هاي مين جنسية دينه جنسية دينه مدي دينه أيرش بان ناي سومالي بان هاي لكن دولتي بالله علي دولتي بالله علي مركات دولتات مركات at Sagaso Imikani Walkan Alkan Termako Haguchu Gayanani Somalia Sah Somali Chisidi was Sagati The Chisidi the Somali way what Chisidi asked about Somali Samaron Maha is Samaha Somali Gomit Badamala Somali Sumitru Idigisab Alas could be Somali ee isku dhiib ee Soomaaliya iyo Soomaali bikliin Soomaal wa Soomaal was qoomiyad lak Soomaaliya ee waa raacda L I A barra Soomaaliya Soomaalina wa L I bis Soomaali hada waxa ku sheegay brother en aniga adigu waxa ku kala duwanahay malaha adiguna waxa tahay in samaroona oo ree awdala أنا وحنا سمرونا رأوا ذلا. سومنا. ما أنا مسنتها مركع. أنا كوا حنا مسنها. أنا وحنا مثلنا أبي تفري مهي. صوبته واحد دي أنا نص سومالي ما تدفر وح رايدة. نبي تفري بناي. وار سومالي ما دي ما تدفر. وريلاهي يا يقان وريلاهي يا يقان. وار سومالي ما دي ما تدفر إنه دولتي والله يا هلا يا. دي دولتها ولا دولتها كشيء كذا يسوا صاحب. رونت مركع نسوش شغله. هذا. runta markan isku sheegna dawladda kaliya jirtee la aqoonsan yahay waa Soomaalnimo aniga halkan maanta jarmaga Soomaali walaal garanaya ne boormo oo sheegina siine wallahi baa macaan wallahi waa sheegina siine wallahi baa anuu baynaa wallahi wallahi billahi inaan sheeginin hay ha markan inta soo wada galaan bigulay ne boormo ma wadanaayo aniga naa tigniyo ne boormo naga yeelin niyo boormo libaaxiya kasoo jeeda libaaxiyo صاو حمريا بور ما ودنايو بور ما ودنايو وار سومالمدي قوميتي سوماريدي وهاي كلا سار لايين اروح ما هاين المقبيدك خلون هاين اروح هاين بدل الدقمه وار والله وبالله وتالله هدينا ده قوميت الصوماليات والله وانني ديننا قوميت الصوماليات واني جبهينا بالله يا جا الصومال لان تجا بحيلا صوب حيامبا بحيلا صوب حيامبا هدول لا يكون روي أفكر واني ديننا أفكر الله صوب حينا سير هذا سبكور كان يجي بدلينه سبكور كتوفاي توفا اني جي بدلينه بان أفكرني اني جي بدلينه تسيني اني جي بدلينه war والله waxaan aaminsanahay reer Soomaaliland dadkan wax dad lagu darsado maaha waa dad xun oo qurna afgana aanu deyno qoomiyada Soomaaliland lagu haystaan aanu deynaba aanu baahnaa
صومال ما يبغى نواجه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلياس هيك أسبوع صلوا. والله الله يورنا في عندي. الله. والله والله ما شاء الله. لافيا. والله وعلى والله مغلا. يعني يو هو هير كم كله هير بوري بيل ما عادي نيك ما دوري رئيستي ما داري سيتا وارما هذاتي هير بوري ما وده نهيو وا وا وضر الحمر وضد كن كلا نارده ولا ناريا ما والله يبا والله وبالله يبا وبالله مرق نارته ما كتبنا هذا بس كت نارته ما نروح مقر نارته نسامو دارنة واروح على دد ما هنيو نار لما قرر يانو بقر الحمر يجيك سواح بقولي هذا واحد كسوة القرآن فيفا بورا ما في واروحي ربان واي ربان ايه وارين تايرا مسكعد لقاح هذه المساكيتة نقدد يدوك بورا ما تكتب من دورهير بورا ما واتهاي عنا كسومالي لان باقد ديقان داد غير بورا ما نوو سومالي لان نفاتي انت يرا واروان عقلاي شرمال كان شغال سومالي ما قدشو عندما ناقا يهودي ديكو شغلات دا شرمال كادر نتاسي وكادر بورا قوميتي قوميتي سومالي ما قدشو عقا كلا قولي ما تكو ويدي قوميتي بديتين قوميتي قوميتي صدفر يا قوميتي سودا تكيا وعدد كوي يا قوميتي سي مش قصو تشيدي يدد كيسي يدل كيسي ونا عيا شري ونوع قالوي ضدك قالوي قالوا وي وذا قالوا بينو وكل واو الخليج يا كانوا قالوا يا ربا ورسم بده والله هو ما هو قاعد يدفر بانغ دول كات كده لا تي وعوي وارلو سومالي لاندروي هذا سومالي هذا سومالي هذا ضد كا سومالي قبض دور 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 ها ما نداف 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 لا در نداف نداف فرد ميلا إلى هيك قبض أضلي ده هاي دد بتشوفه سومالي دد بتشوفه أرد قبض هذا نقول ده عيني وارتي كم محلية أبي محلية أبي إن ويركن دوني هير قبيل هيك هيك أركتبه قوته صحيا وحكولي هاي إن سومالان بس إساق با إسكالة بس إساق با مامشة بس إساق با سومالا لدها بس إساق بس إساق وما فيكم بتن على أبو الغصون وحلو شو جاية أضبا بس إساق بس إساق عين كلا بس إساق سارة نودن كونا دكنا بكورة دين غورنا بكورة إساق غورا بكونا دكان كو كونا دكان ده حلك يا نو تروح على الله يا تروح على الله يا ده تامرنا بس جيده بس تامرنا بس تامرنا نيو عالم كنا وين والله يا لول كبير كويس شين لأني إركيبه يدري نودرين ما إيش هو تعرف معروف عن النيو قلادون ده ديار دمان الدين كلهم اللي هني والله بالله إطلع والله يا بس النيو وبالله والله هذا قلادون أنتوا حيار جيين غير تبوتون عور هالج اللي يجي لا يفتصوا قلوا هالج اللي يجي رجع يقولون إن دنا كنا دنا هالج اللي معهم هالج اللي لو كان جبته قايس حتى ما يمكن ان يكون هناك مرجع عالم هو ده السرال هو ده استبار ده توما تشيري توما تشيري أصلاً النبي لو قلنا لكن دارين يرتا مسن نوحان هاي وحان هاي وحان هاي وحان وروح تبات هيد هذا شو مال لام بات هاي لكم مجوره دتك جورا در دتك جورا لكن لكم مجوره واد جور قادر راع ماشي دون سكابا بلان خاطب إنه ما نضم بصنه قا جيب رياح كهيا لبور مساعي عمره بعدي بعد ومنو بانيبا شخص ومنو باني انا سومالا عندك صور تيسيتا والله انا نبانين وبالله انا نبانين وطلعنا نبانين هدول نقول كيف صوك لنا حبيت بالله الله والله هي مسوق الكران نقول كينا مسوق الكران مسوق الكران نقول كينا يعني اذا كان كانوا حالي اذا كان كانوا يوصلون نقول عم يتشبع صدو كاين تورا وقران اللي بيحيي الله بعتن سنه او عنوي اذا كان كانوا ها وقولي يا هذا كبير عيد خدك الله بلا بعض من تدعين به بلا يوم بلا يوم إلا إذا دوين فيكم معنى كسر أول كذاني إذا دوين تقولي هذا معنى كسر أول كذان هو ترى قريان أما شعب بيكو ترى قريان أما الشعب بيكو ترى قريان إنكوا قولي أنا عيد كذا كذا لور بيبى قارئي تلك ولا يا كاسك تكتاجين أنا عيد خاص هذا نقولي أريد خصاص يوم كنا كنا ويديان وعندنا يبا ها
أما تفيدني أنت ما صدوه وعترى قاسة من كعلي بيوه ده قالكي بالغ من كل هنا ذي سأل كويسو يعني عيدك تقرق تموس يعني عيدك قاسة وصل إحداني عيدك قاسة وصل إحداني أما تي في دم صدوه وعترى ده قد قالكي من كل عيدك تشارع من أول على إنه هاي يعني أما هو كويسو يعني عيدك سود هذا تشا سلطان ده قاسة هاي ما واتا واتا سوما هدي يلين صار فدينا وما هاي عارين صار فدينا ما هدي اعتراف اعتراف كل كتر دجال كان بودلان أكفى يسنو دجال كان بودلان بوريس سمال له اعتراف كتر المول كفى يسنو دجال كان نيو الله قلوب الله قلوب سما هادي والله نيو واسع يا الله قلوب رجوا إسبرتان نيو رجوا إسبرتان ساسوما ما يكولير كان لو بيل سكول دمين نيو بارميس ساسوما سكول صور فدينا نسيت لما دمروا ما تستنى نعم سمال لا يدي بودلان Wait to damage it, wait to damage it, wait to damage it, wait to damage it, wait to damage it. I'll let go of the lesser of the new or I run. I must have the devil's art and an arno. I do have within the Baba the head on the wise. I'm a rare Bula Alasirado, the Arranio and Blue Arran. Ah, I saw for the game yourself to Makadana. Slavo, I need it to him. Slavo, I need it to him. Kiro Marengo Sahara. Bacalas, Kiro Usuari, Hirku Silano, the Galbano, who are not I. صحيدي هو واحد عيني نور ونسي النصائح مع المغاق هيك مع الغاق هيك نور ونسي النصائح عم بولدي نصائح صوب صلا صوب صلا دعم بولدي نصائح بس ما رح يصير نيو مين ما دواعي صار بدي المين نبي مين ما دواعي دينا رها أنا رستينو أنا سكوب بير نوتو وعلى نغنو أنا ما أنا كستان ليدا هو هل كان معنوك باقي نادعال برتن دعال برنوك باقي نبرتن دعال قرط دعال قرط دعال قرط يا أخي دمانيه Hei, bulan, bawa aku mana aku degal, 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 semua kesian degal. Karena kita teraf waktu kita mati degal, kita alam kan sesuai gigi. Biasa alam kan sesuai gigi, soal oh sirat kini, wahana degal ini, yang gas kafir kita dalam degal ini. Marah kita lah hari kita diara, demam marian mes, walau sirat ini, walau yang sirat kan ini, ini BBC. BBC yang sirat kan lah, ada kita mal Donald Trump ada kita sokor lah. Donald Trump ada mal Twitter kita, mal kita sokor lah. Wahana aku bagi yang hir semal ini, hir semal ini, ad ujian degal. Inta saat dia nak bantu main nak eh? War. Orga tu Islam ya deh. Mai, Allah ina huran Allah sahala, Allah sahat absolut gudah. Saat sekte wey, wahai ni logu cira. Dahan tanah Islam nu aman. Dahan tanah Islam ni kita sirah kayu hal kasar kaya nak ada. Dahan tanah Islam nu aman. Aku aku mengajar kerja sama Allah Allah itu cik bolkul bis tabeliri. Balas sama bi gadi beliri. Hei kerja sama sama ini madam beliri. Dahan tiada wey, wey madam keruwayin. Lagi hei kerja sama halnya dahan tahu ada wat kista. ودن ودن كن قبوا جاس واعتراف بعد قدم بيا ودن كل ودن قبوا عالم كمان على تنظيم الاعتراف ودم هذا عالم قبوا واعتراف كي سرات كي قبوا جين واعتراف بعد قدم بيا ولا على المستهى يخرج هذا بس هذا وسمر هو عليه خلينا تقول دم جايدي بيت والله ما نقوله أي مين مدوات ها ها قبوا كم فرابنا اعتراف يقول والله ودم هذا اعتراف كلا ودم هذا والله برف كول دايو برف كول دواو نلسو دايا وأردت كمان كبر في كده إما الصومالي دي برفيد لا ويشي لا يجيب قلادو أن تقول كده بيران لاية لوجاس كبيران لاية غير ما تشلو واسكيه وريج لاية برحان ده دكتور ويد اسكيه وريج لاية وكمان ويسك عارن لاية سومال لان تيجي أنا كنا مرقان كنا اسكيه وريج لاية إنه تلو كيسك عارن لاية برف كاسي ورور لاية صومالي مي صومالي لا يوقفري لا هاي وحنوقفري هي صومالي إنه برف كنا والله ويشي لاية صومالي ده برف لاية وكنا الله ما ضافر قوان يسنك يسنك يرد صوتش تبو يدعي Wei, sih lah yang Allah. Warna ni bal kanam kurlan ini. Warna kita borang lah ni. Bila nak kau, semua. Ha, ha. Bateri. Anak yang berkah kegi gua hidup dah cungna. Jo awal sih lah fena. Kegi, wah, anak kerana masuk ada. Wah, kerana anak kerana masuk ada. Ini aku hidup cungna. Ini aku sok ciri. Rehat macam mana? Rehat macam mana? Masuk ada. Rehat aku selalu. Anggula di nasib pasti. دقال قصوقلا سلطان مايا دقال قصوقلا دتكون السوقية براب لشدو وين السوقية دقال كنا لجور السوقية نفت هاجن إسلامي وسياحين لين أما دقال صوت عيد دتكرون توصي قعدت هورس كعيارين
عيار ما كتري ده مركيان سوقت بري وركا كيف تنبعي قاعدة ده ها ها إلينا مزاج من دو تاجلو قريب مكاب كاينا ميت كلا عيدا نقرأ كارو وحرات هنا لا قريب هو كإن اللي تشابيو قادو أنتم مالك استقر جو الرداء مالك استقر قادو أنتم قريب جو الرداء الشباب بيكون ده يكاس كون ده عم يسوي بيكون ده وحبده هو حبده الله هو ويت إن ده إكران فلما دم كون أنا يهوا كون أنا سين سياد برا وده كوا صارنا مير بدك هو كي هذا أنا قصدي لا ينوب أنا كلار تمر دي ويا ما كور هون أنا تخبطه مين مشاكل هاي صح ألف فيديو بعده ما تقول ألف فيديو هيدا هيدا Air macam ni aku cakap, you know kan niyo? Aku prove. Aiyah, aiyah, aku hari kanam prove. Aku prove. Ah, waka. Niki Abdul Sagnal kanu kucir ayo. Niki Gomayaga. Awasan. Ah. Wassalamu'alaikum. Niki Gomayaga. Adika Radio Somaliland. Endet kemes tu orang Wassalamu'alaikum. Sultan in bucahida Thai. Nih Somalilandra Thai. Somalilandra tu Somalilandra wa Naba Thai wa Kardab. dal ka qaar wa ka been waska ciyaar laakiin adiga dhabay ka tahay insha Allah waxaan ku rajaynayaa in leeyarta dhirir Soomaaliland Soomaaliland maanta aniga yeegtana ma jirto waxaan u sheegayaa dhamaan reer Soomaaliland insha Allah sanadka soo socda sanadkiisa ku xiga ixtiraam buuxa iyo baasaboorka lagu duulo reerkan qadadweyntuna baasaboorkayga baad qaateen baasaboorkayga baad ku dhooftiin dayniga deysan waayeen qofki wanaag xitaa hela uma ogola waxba maartii xaasid bay ku noqdaan maya waxa korayaan anaguna qabiil aan ku dhaqanno aduuna qabiil aan ku dhaqmo korayaan oo ilaahay ay yaqaan ay tala kala gubsay weeyaan ha maya qabiil bay ku dhaqmayaan imika dawladda halka ka jirtay imika Soomaaliya qabiil baa lagu taageeray dadka taageeray waxa lagu oranayaa adigina waxa lagu oranayaa qabiil iyo in lagu sii kala sooca la doonayaa magaraas ayo في Soomaaliya kala baabiye laftigoodi konfurti gobolada ka dhigay maamul goboleedada ka dhigay in lagu la soo dooto oo la isku diro booramayo maartii Hargeysa ee Hargeysa la asaarood waxa weeye ciyaartaasina walaa dadku ma ogsoonay gabadh mar dhawayd kula hadlayso aad ka xaraaqday baan ayaan arkayo aad dhageysanayay oo ka hadlaysay sool aad in ugu noqnoqotay waxaan u jeedaa in awdal iyo boorama maartii ku noqotay oo tiri in waa waxbay sumo galam garaasayo meesha Isaaq baalay waxyaabo saas oo kala ku hadlaysay in oo tiri umadan way islaayeen reer boorabii reer geysa marka waxaan oran lahaa kulli kaligi taliyihii umadda maaragtay isku halaagay isku diray unba umadan isku wada diray umadan isaga qabyaaladda soo dhex geliyo kala furfuray markuu reer geysa reernimada u leenayna
wuxuu dee maaragtay reer booremana uu ku diray si aanay ugu hiilin maaragtay oo hiil aanay ugu noqon oona maaragtay gardarada uu wado aanay uga qaban uu isku diray markaa dadka oo dadka uu isku wada dirdiray taa weynu ognayo waa wax la wada ogyahay markaa runta un inay dadku usoo noqdaan runta isu sheegaa weeyaan in meeshii la eego ma qabiil baa laga hadlayaa mise qarannimo imika aduu nin reer booremaba t way kula yaabayaanba markaad u hadlaysid somalilan laakiin waa u nacaylayaabayaan am somalilander yaa iga xigi somalilani nin qarannimo u hadlayaa timi ogtayo inay kula yaabaan waa u duqonnimada waxay doonayaan mid maaragtay iyo qabiil ku caaya waayo soomaalidu masteexa ma taqaano iyo asxaanta waxay taqaanaa xumaantu bay taqaanaa weligay anigoo soomaalida waxaan odhan jiray waa laba dal baynu kala dhnay weligay qabiilkuma hadlin haddana waa ka yaabay media waxa imi ka socda foolxumada iyo qabyaaladay wadaan dowladdaa farmaajay qabyaaladda ku taageerayaan ay maaragtay ka dhigayaanba wax kale waa dowladdan farmaajaluma yaabayo cabdirasaaqo waxaan aad uga yaabay anaguna qabiil baan tusaynaa oo kugula dhaqmaynaa adiguna qabiil hala tusin oo waxaa ma garanaysaa adigiinii baan aragtay kale kaa tusayaa anigo marka qabiilkaaga la xumaynayo inaad difaacdid waa qasab dhiyo nasabkaaga inaad difaacdid marka la xumaynayo maaratay nasabkaaga la caayiyo inaad difaacdid diintuba xaq bay kuu siisay wax maaragtay dema ahaa laga gabanaya taasi waxa weeyaan samaroonna waxa weya waa niba goba nibanka somalilan iskale weeyaan somalilan niyow beesha dhexe unbay naga diin waaya ridwaano we inaad boorama aanu degnay reer barigu ya reer galbeedkana bariga aanu dejinnay soo dega annaga halkan u wareegayna oo burca iyo dhulkan galbeed inagu dega reer burca reer galbeed oo inaguna soo wareega halkanu soo kala kaalaya dhulka qabsada waa dhulkiininiyo waxay sheeke yaro marata ahoo baala yacniyay kuulay maraya waxay koodhanayaa samaroon baa sidana war samaroon waxa weeyaa somalilan iyagay ku taagantay iyagaa dhisay calanka somalilan maaragtay guurtida somalilan madaxweynihii ugu horreeya somalilan maaragtay shiciba iyagaa maaragtay lagu soo sameeyey boorama lagu soo sameeyey waa rag maaragtay dhul kale rag waxay somalilan ku leeyihiin iyo waxay maaragtay somalilan u galeen iyo waxay u gudeenna aanu cid kale uga warramayna maaha laakiin waa wuxuu ninka samaroonanigo cabdirasaaq oo runtaa isku sheegayna waan isaaq iyo samaroonow yaan laisku kiin dirin yaan laisku kiin dirin walaalaa tiyiin ninkan markaa majeerteen eele hartibaan dhulbaanto walaalaa nahay adna walaal isaaq baad la tahay isaaqoo samaroon baa adna la walaal la tahay iyo ciise marka taa inaan ogaano weeye taa inaan ogaano dhammaanteen weeye ninkan majeerteen markuu harti ku rabo dhulkii somalilan inuu harti ahaan ku qaato adeer wallaahi waan kaa diidnay oo billaahi waan kaa diidnay waa dhulbaantow dhulbaantow adeer dibtiinu halka idinku jirta raaca wallof wallof waxa weeyaan dirka dirku isma urursado ummadda ilaahay wuxuu kala abuuray dir iyo daaroodo dirku waxa weya waa niman soomaali asala moogta soomaalida asalkaayad weeyaano qabyaaladna kuma maraatayaan mid walbana halkiisuu ku nooliyey deegaankiisuu dhistaa isuma cawdaan iminka niman biimaal axmed la yidhahdaa ku nool koonfurtoo shabeellada hoose iyo markaya ku nool waa niman dira weeyaan nibankaa waxaa lagu sameeyay ilaahay un baa og waxaa nolosha lagu gubaa guryaha lagu gubaa miidiya looma ogola waxba looma ogola laba reer baa dhexda gashaday anagoo reerka anagoo reer niman nimankaa ugu doodayna weligeena lama arag waxa weeyaan soomaalinimadla dulmiyey waa la dulmiyey oo waxba kuma haystaan biimaalka waxa ku dhacay inagoo doodayna iyo waa walaalaheena inagoo awyo doodayna maad aragtay waa maya may dalkii kale dalkii kale inagoo u doodayna maad aragtay waa maya wey si dhexa dhexa ayaynu nahna waa soomaaliya heshiiya soomaaliya heshiiya soomaaliya wax hagaajiya soomaaliya sida naga daaya ayuunbaynu nidhaahnaa marka de waxa weeyaan qabyaaladii baanaynu ku dhaqmayn moogtay oo nibanka hawiyaha badankooda iyaga waxaa ka awood batay qaraxyadan muqdisho iyo howlahanoo way iska qaarna way iska hurdaan moogtay qaarna way iska qafiifeenoo gebigoodiba waxay kaga dhigtoon midnimo shan soomaaliyeed meel kale lagu mashquuliyo gebigoodiba waxay ku mashquuli waayeen muqdisho nabadeeya hoggaan wanaagsan oo daacada lasoo baxa reerkan marna dowladeynaya reerka kale maaragtay uu ku noqonayo mucaaradka labada reeree meesha isu bedbedelaya waxay koodhanayaan soomaaliya waa la wada leeyo waa soomaaliyeed bay koodhanayaan ilaa lixdankiina laba reer baa isku bedela soomaaliyeedmarmaxaa ilaa lixdankii waa reer khaasa inay madax ka noqdaan bay rabaan oo waxay rabaan dad kale inay magaranaysaa war waana laga badan yahay hadday noqoto bablation biimaalka ma taqaana waa raggii talyaaniga ka kiciyey biimaal axmedku waxa weya waa raggii talyaaniga ka kiciyey
وجيسين جيسين تشوي واحد كسم إلى لعبي أبو كيري أربي مالك من الحوين السيا أو واحد والبسيا أو بنادير السيا أو عرعت كسيا أو ضد كي يذكر ماشى له بنادير لها لوجو يمي وتك وحسي أو عدالة سيا دل عدالة دون إنسان يسمعني ما أو شو تمام ملك ولاد كبر حياة سوك على قيب قيب سين سومال لان فرا مسوق لين كرتا فرا نو يدقون لأنه وعد دون إنسان بور منا نقطة قبل إيه لا سعره نقبل نقطه حقاً هنا أتقبل كديكتي، حقاً كنا نقبل كديكتي. تاو قلنا ما إنه كلا قيبين ومدد ويان ومدي هران يدكم بس أو كلا قيبي. إيه مكانة يوم بعده. ما أم والله نشيء ما كلا قيبين كلا. توك واي توك تو. سومال لا ما كلا قيبين كلا. سومال لا دي قيب قيب وحبا سومال لا هو أكتين وحبا كل نقوني عادي كلا قيب سنتو. سومال لا لو دم بحبا كل نقوني. غير مر كلا قت سجحتها. مر سومال لا لو دم سومال لا نبقى مع ساس وقب صدنيو. نتكوي نواليان. يا قبيل سكتمي. يا بلاي سكتمي. يا كيس كلا ساريني يا قارس سومال لا وهر وقوي وهر وقوي نبرك يتجي اللي حدك يحقها إن هر وقوي قوي وده السعودية الموقت يو مرك إني لارد البهانتة إجنو مارت يهرتيقو تارو لغو تريو إلا هر بور ما إلا يبش الدحيح مرك إنه جبيجي نبا إجنو وده السعودية إنه قوم قبيلة هاي نو مارت هي دولة تحرر نبقى تأه أي نو تجني صح وحنو قال لي مرك يوم ماشى تارو ديها ويو سيرينية وماشي سكواد سير قوم قال وحي ما إنه قد عايم الوقت نجينا ولا ندودسي ruqoya hambal inuu meegin waxba yahay baa laga soo qaaday marka imikara waa sidii uu ninka samaroon imika professor ahmed ismaaciil samatarba joogayo wuxuu madaxweynanimaa soo sharaxay buu yiri yaadeer waxba waxba laga soo qaad waayo yiri boqtiyo afar baa u weeyse waxba kuma warniyo meesha waxba kuma niniyo mid kuma niniyo meesha la ku taay kuwan kuway siinayaan ma aragtay kuway inaga ay siinayaan kuway inaga ay imika ay gudoomiyaan in aqalka sare iyo in waxa kale iyo wasiirada iyo waxa ay siinayaan taqaan waa dooni raac waa beenaalayaan waxay doonayaan inay qadiyadeena ku xumeeyaan inay maartay ka dhigaan inay wasiirayaan waana calooshoodo shaqeystayaal ka shaqeysanaya waayo ninka wasiirka ka ah reer Soomaaliland Soomaaliya ashuur kama soo qaada dadkiisa uma imaada dadkiisa ma iman karo ma matelo marka riyuun bay isku sheekeynayaan waa riyo waxa loo qaatay in mid banaadir iyo siyaan halka in isaaqo wasiirka siinayaan halkay nin samarroona wasiir ka siinay nin biima la siiyaan baa dadka la digan wadanka intay dad kale isku xuqayaan oo dal iyo dad leh oo dadkoodi iyo dalkoodi haysta weeyaan waxa waa wax yar oo ma aragtay gibigeeduba riwaayada weeyaan waxa Soomaaliya ka socda waa riwaayad weeyaan ma aragtay dadka loo jilo wax run inna kama jiraan Soomaaliya lagu leeyahay 27 years bay jirtay in ayay ma aragtay burburkii kadib Soomaaliland 27 sano jirtay Soomaaliyana 27 kii sano waxay ku jirtay dagaal iyo dhib lama jicilino weynu ducaynaa ilaaha nabadeeyo laakiin intiba been bay ugu sheekeynayaan siyaasiyiintoodu iyo khiyaali shacabki nagabigoodu way foorraan waayo siyaasiga kasta imaada meesha waxa weeyaan mabdiisa ugu horeeya xaasidnimada Soomaaliland ma yiraahdo Muqdisho nabadeynaya igu doorta ma yiraahdo Muqdisho sidaan sameynaya ma yiraahdo shanta maamul goboleed baan baabiinaya ma yiraahdo wuxuu raadin Soomaaliland baan soo qabanaya oo keenaya beeraale kasta saas uu kaga taga maalin walba mid waliba saas uu ugu sheekeya beeraale daraystii iyagana gabigoodu waxa lagu jeediyo Soomaaliland sidoo soo qabtaan Soomaaliland sidoo moqti marka dadka qaarna Soomaaliland way jecel yihiin oo walaaltinimay ka doonayaan dadka qaarna waa ka xaasidnimo xitaa inay Soomaaliland soo noqoto ma ogola dadka qaarimika kuleebaad arkaysa waa dusha ka miskiin hoosta kaliiciin qaarimika koornay Soomaaliland soo noqoto waxa duraya ayaad arkaysa hadii aan raaminay ka hadan ma waxa ku soo noqonayna Soomaaliland ma yakoodaa oo mar gelina wallahi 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 ina maalintum be wiil yar oo Soomaaliland ah cid uu doonaa kasoo jeesto buu doonaa walaal inaan ka dhageysanin waa ku duminaya barnaamijkii ila kasoo qayb gelin waa babbi la diid Soomaaliland darnimada war Soomaaliland darnimada waxa la yiraahdaa waxa weeyaan waa dhalasho weeyaan dhalasho eeg aduukan waxa weeyaa citizen qofku citizen halkaan ku tahay Soomaaliland taraftaadu waxa ku tahay Soomaaliland basharaf ku leedahay niyo ibika wadamadan Kanada oo kale iyo in wadamadan ayn wadamadan imika Sweden oo kale iyo wadamo badan oo caalamka ka tirsan dadkii xaq u lahaa ma aragtay wadanka u lahaa xaq ayaa ma aragtay waxba aan ka ahayn oo la duudsiya magaraasa aad loo duudsiya wadan kana soo qabanaya Abdirsaaq Qoween tan istubrada soo qabanayaa waxa sheegaysan ayay boorama sheegaysay soo dhameey ka la duudide hal yar in yar baan oranayaa reer boorama iyo ma aragtay iyo reer Soomaaliland oo dhan mid kaliya tan oranayaa waa ka baxaya nimankaana mid baan oranayaa dibaka waxaan u dhayay war xalay laftigeeda way xalay way iga cadeysiyeen oo de qabyaaladaad wadaa anaguna faraa baruuro kuma sidano waanu aragnaa nimanka ninka qabyaalada wax kaga qaadaan ee maartay aad ku weerari kartaan ee wax kaga qaadaan waynu arki doonaa dawladdan imika qabyaalada ku taageeraysa Soomaaliya
annagu waxaanu leenahay ku koobnaa dintiina soomaaliya mideeya soomaaliya nabadeeya xaq annaga faraanu soo gelinina annagu tiisiyaad baraanu maaragtay ka haybadaysan weynay ee maaragtay quwadda soomaaliyeed ahayd ee muruqayagi iyo dhiigayagiiba ku baxeen yow niman badanoo waxaa arkay koodhanaya dowladdii siyaad barre ee ayaa waxaan dhistay dowladdii siyaad barre waxaan qabatay ayaan xalayna arkay waxa weeye cashuurtii dalkan iyo dadkan laga qaadayo weeyaan waxa wax lagu qabsanayar waxay qabateen dib bay u baabiisoon waxay qabateen dib un bay u burburisay u baabiisay marka waxaa leeyahy riyada ka toosoo reer boorama waxaa leeyahy anigo reer booramow nasoo bedela oo maaragtay xaggan soo degaydu kuyo maamula dalka oo maaragtay baldaaniga cabdirasaaqow suldaankii maalintii waka hadlayey ee lahaa ee gobayga ugu sheegay wax ee wax kasta ugu sheegay awoogay rama weeye aniga ma fahantay suldaankii awdal ilaa barakee suldaan saleymaan saleymaan waa suldaanka kutustan uu soo tilayey adina reerkeega kotosan uu soo tilayey marka waxaa kuu sheegaya anoo afkaa ku hadlaya waraadeer adeer dagaalkaas lasoo ogeyna waan galaynaa meeshay nala gashaan galaynaa xor waa sida halkii igaase mala halkaasay noga dhowdaba ixtiraafku niyow daahir yaalo aan lasoo celiyo niyow daahir yaalo horta soo celiya daahir yaalo in dib u dooran dhulka sifeeye xuduudaha waddanka soo qabtay in badan oo maqnaa ayuu soo qabtay daahir yaalo niyow ninkaa laba ilaa wey daahir yaalo inaa lasoo celiyo ninkii daahir yaalo wey dib loo doortaa dib loo soo celiya isagana dhiyo libaax libaax dhalu ahay markaa dhabaatiin waxaa leeyahy reer boorama iyo reer soomaaliland oo dhan isku duubnaada maaragtay gobonimadiinnu waxay ku jirtaa inaad nabaddiina ilaashataan inaad maaragtay dalkiina ilaashataan dhallinyarayna siyaasiyiintayda hortaagaturxaan oo bila qabiila oo anagu qabiil ku hadlin oo soomaaliland diramad ku hadlin oo aan kala saarin bay maalin kasta nala soo doonayaan wiil yaro kasoo jeeda baa doonaya wiil soomaaliland ku dhashay inuu qabiil ahaan ku kaxaysta gabar way ka xishoonna karaamadeenna aan ahayn qabiil kula hadalla mogaaaaaga xanaajiyeenyocaawa waxay ku hadlaan bo way garan waayaan iminka markay caawa kaa xanaajiyeen ede maaragtay qabyaalada ugu bedeshay waxay ku hadlaan ma garanayaan markaa way xishoonayaan dadkani malaha waxay doonayaan ta luuqadday ku hadlaan ya xeg ma garanayaan dadkan maqlisaa marka yaana dooda ku raagina dad badan baa soo galay dadkii maaragtay kula doodi ilaa baa jooga reer soomaaliland oo dhan aad baan u salaamayaa guul iyo gobonimoaan idiin rajaynayaa waxaan idin leeyahy dagaalkaana inagu maaragtay dagaal wiil baa ku dhasha ee wiilko wiil baa ku dhintay wiilko dagaal baan ku baaqaynaa dagaal ixtiraaf baa ku jira wakiil yaasiri dagaalku waynu dhaqaanaa eeg waxaa la yidhi dee nin dagaal yaqaano baa laga wareystaa waalin nin soomaali baa laga wareystaa waalin nin soomaali baa laga wareystaa soo gardaro wax ka dheeftade soo daaya waxaad haysaa bola soo gardaraysta nin gerberayna somaalilan lagama guweysto cabdigahir baa yidhi intaasaa kusoo gabagabaynaya cabdigahir baa yidhi ilaaban cariste wuxuu yidhi annaga iyo makaba waa jabaa cadowga maagaayo buu yidhi militariga diintaanu nahay ee meero dibadaaye buu yihi mogti militariga diintaanu nahee meero dibadaaye annaga iyo makaba waa jabaa cadowga maagaayo buu yihi markaa bal nasoo maaga dee waad arki doontaan inaad noolaataan iyo inaad maaragtay halkaa lasoo taagnaataan faanka waad arki doontaan markaa dhabaati aad baan idin salaamay iska soo faana baan leeyahay annagu ma faano iska soo faano noo soo faano oo maaragtay nasoo weeraro weliba markaasaynu iswaraysanoo dhigtaan wax idinku sheegi doonaa aad baan idin salaamaya dhabaati reer soomaaliland wallaaf dadkii laa soo qabamay hal qof baan ugu soo dambaysiinaya qofkaas qof inuu noqdo dood jecel naoye rooda cabdiraxmaanta maxay ahayd blog baana saaraya tan hadal badan hadal badana waxa dhe xijaab madan oo iisoo xidhanaysa waa war ciidankii kala miya mamulka isku soo qadhexsay rabtaa
توالك ريبور من كاركي يمي تيالك ريبور ما هيدا سقب سقب لاي الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نورا لو حربا أفتا ديكي دمان خيرت سومالي دي منشو كفتوا السلام يا ما شاء الله هو طعبك عود كسو حد وريك تاحر تتكا هكودمينين هادا غالمين انت أفلي دا في مشي هذا حقا كسو تشيدا انك ها أروم حقا كسو تشيدا برقي برتمان أفريكا أمريكا دي سومالي يعني تتكا سبورتوي waxaan ka soo jeedaa bariga bartamaha afrika america somalia yaa yaa qayla yaa qar waad sar waad uma soo galin meeshan time bay ugu socday macnaagu wuxuu yahay dam inay wax kala ma ahane meesha bootada iyo barraqda taas ka waxa war ma tahay nimankaas rihamar ma ihi puntland dad baan ahay dadkii afrika oo is jiray arayay caad iska dhig hadamin taleefanka hana baq ayay taral فورمي معشوني قبل بسنك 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 أعوذ بالله أعوذ بالله فارقبوا دم حياتي محو عالم بعض أعوذ بالله من الشيطان فارمح الشوضان مح الشوضان فاروح أسمع الشوضان روح أسمع الشوضان بوخي دمانتوان إسلامية دمانتين والله فان إلهي dhammaantiin inigoo wada midaysan inigoo qacmahays haystaa yaa ciyaartuna xagga saraag ka aato ma garatay wa dhammaanti waan islaamaya waan baxayaa timeka iga baxay timeka magaraa saxiil dambowyii tobaro shaqooyinki baa la kala aadayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu